sentina na soo qayb gashaan xafladan aan qabno ana magay waxa la dhahay Yasiin Maxamuud Maxamed Bono one of this was how I first annual Arladi Aid fundraising dad badan amheed aan soo qayb galeen oo noo sheekeynay Arladi Aid waxa uu taagan tahay waxa rabaan inay sameeyaan in meesha loo wado committee aanayto laakiin habeen caa waxa ku bilaaweena quraan in loo akhriyo soo waxa rabaa inay la soo dhaweeyeen عبد الشيخ محمد وقرآن آخر نايا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير حتى نحارب عنا إلى سود ويسين حق هاي أوركا حسين أحمد محمد أو حون وقشا كينا أسك أوركا أرلادي إيو ماشا سعطا فليس إلى سود ويا مرتدى شرفت له gabdhaha odayaasha iyo baahda reer Columbus iyo media assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka ugu horeyso magacayga waa Hussein Ahmed Mohamed sida la idin sheegay hawaya ururka Arladi Aid maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay iraado ururka aas-aaskiisa iyo sidoo kale waxyaalaha oo soo qabtay iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ururka sababta loo aas-aasay iyo taariikh yar oo ku saabsan Soomaaliya marka sida ogtihiin ururkan Arladi Aid waxaa la aasaasay bishii December sanadkii la soo dhaafay 2014 ama 2014 waxaana ururkan aasaasay dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dad dhalinyaro arday ah iyo dad u shaqeeya bulshada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala mid oo qaybo badan oo bulshada ka mid ay ka mid yihiin taqaatiirta marka sababta ururkan loo subiyay ayaa waxay tahay maadaama urur badan ay jiraan oo la aasaasay ama ay jiraan ururo kale oo ururada qaramada midoobay iyo ururada caalamiga waxyaalaha Soomaaliya ay ka qabteen aan ka fadhiisanay in aan ka hadalno maadaama ururo badan ay jiraan ay ka mid yihiin ururada siyaasadda iyo kuwa kale maxaan ku soo zaaidi karnaa Soomaaliya sida ogtihiin haddii la fiiriyo dad fara badan oo siyaasadda iyo waxa la mid ah oo fara badan way noo joogaan marka maadaama aan rabno inaan Soomaaliya wax ka qabano waxaan go'aan ku gaarnay inaan keenno waxyaalaha oo faa'iido ummada Soomaaliyeed u keen karo waxyaalahaasna waxaa ka mid ah in la aasaaso urur ismufal ururkaas oo keeni kara isbeddel dhinac kasta ah marka haddii aan fiirino ururka Arladi Aid visionka ama missionka ama himilooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inay saddex shay wax ay ka qabato saddexdaas shay oo ah arrimaha bulshada sida ogtihiin bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray marka waxaan rabnaa in dhinaca bulshada aan qayb weyn aan ka qaadano oo sidoo kale waxaan rabnaa inaan wax ka qabano dhinaca waxbarashada sida ogtihiin waxbarashada waa shay aad u muhiim aan rabno inaan wax aan ka qabano sidoo kale waxaan rabnaa inaan waxyaalaha aan ka qabano
dhaqaalaha dadka far badan oo Soomaaliyeed oo dagaalada dartooda dhaqaalada hoos u dhacay ama qaxooti soo noqday. Sababaha arladii aid loo soo biyaa waxaa ka mid ah in wax laga qabto dhibaatada Soomaaliya ka bilaabatay 1991 ilaa haddana socoto. Maadaama arladii aid ay rabto inay wax ay ka qabato waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalo kale aada u fara badan, sababaha ugu weyn oo arladii aid keentay in la abuuray waxaa ka mid ah sanadkii 2017 bishii Oktoobar ilaa sanadkii 2012 Soomaaliya wax ka dhacay. Dad fara badan way ka warqabaan, dad kale aada u fara badanna kama warqabaan. Sida ogtihiin, bishii Oktoobar 2017 adduunka wuxuu soo sheegay Soomaaliya inay abaar ay kasoo socoto. Abaartaasoo loo soo gudbiyey dowladaha waaweyn iyo kuwa bixiya caawinaadda. Marka arintaasi wax lagama qabanin. Waxaa dhacday in dadkii ummadda caawin lahaa ay kasoo daahaan arintaas. Sanadkii bilihii shanaad oo 2011 waxaa bilaabmay in dad fara badan ay dhamaadaan. Haddii aan idin weydiiyo abaartii 2011 meel qofaa ku dhimatay yaa ka saaya? Waa su'aal in isweydiina waa oo u baahan in la isweydiiyo, sababtoo ah dadka badankoodi ma oga. Waxaan na soo gaaray ama sida adduunka uu sheegay ama United Nations-ka waxaa ku dhintay abaartaas 258,000 qofood. Dadkaas waxay ka badan yihiin dadka ku dhintay Syria oo 5 sano dagaalamaysay. Arintaas haddii la fiiriyo, dadka qaarkood waxay dhahaan waa arin oo ibni aadamida kasoo horjeedo, ma arkin oo la rabay in wax laga qabto xilligii abaartaas ay dadka ay saameynaysay. Maadaama aan qabno ama ururo fara badan ay jiraan oo kuwa caalamiga u badan oo markasta sheega in Soomaaliya ay wax ka qabanayaan, haddana dhibaatadii way dhammaanaysay. Sidaas darteed, marka waxaan u baahanay urur sidii arladii aid camal oo tago meesha wax ka qabto. Haddii aad fiirisid United Nations-ka iyo international community, marka aad weydiiso Soomaaliya aad dhahdid ma wax qabataan, waxay leeyihiin nabad ma jirto. Marka sidaas darteed, arladii aid waxay rabtaa inay ka shaqeyso meeshaas aan nabadda jirin, inay wax kasta ay ka qabato sidii caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaalo kale aada u fara badan oo bulshada horumarkeeda ah. Marka haddii aan isweydiino, meeqa caruur waa dhimatay 2011 ilaa 2012? Bishii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad bil kasta waxaa dhimanaya 30,000 oo Soomaali ah oo caruur ah. Meesha ugu badan ee saameysana waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose iyo Labadooda dhexdooda iyo Central Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaha magaalooyinka ku taxan. Marka 130,000 Soomaali markay oo caruur ay dhimato, baxaa dareemi kartin? Su'aal waa one generation oo Soomaali inay meesha ay ka baxaan. Marka waxaa u baahanahay annaga inaan isweydiino oo aan ka fikirno in maarkino hay-ado xoog badan oo sidii hadda arladii aid aan bilaabnay camal iyo kuwa kale oo fara badan oo Soomaali inaan hagaajino, hay-adahaasoo ah non-profit ama NGO ah, in maarkino maxalla ay arrimahaas ay wax ay ka qabtaan. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya markii dowladda ay dhacdo, dowladda sideeda waxaa taageero institutionkaasna waxaa ka mid ah NGO-ga iyo non-profit iyo waxyaalo kale aada u fara badan oo wax ka qabto bulshada horumarkeeda. Marka arladii aid dadka ay wax u qabanaysa marka yaa waay, waxaa ka mid ah dadkaas agoonta, dadka waayeelka oo sidii dumar iyo ragba, dadka sidoo kale curyaamiinta, qaxootiga iyo sidoo kale waxyaalo kale fara badan caafimaadka ay ka mid yihiin. Haddii aan isweydiino waa maxay mustaqbalka Soomaaliya, su'aasha haddaan isweydiino inaan fahanno waa maxay mustaqbalka. Mustaqbalka Soomaaliya ma aha in siyaaso iyo waxyaalo la mid inaan horumar aan ku gaari karno.
sida ogtiin hadda Soomaali siyaasiinta joogan way ka badan yihiin wadanka India iyo China hadii la isku daro wax oo horumarna ma jiro marka gaar ahaan dhalinyarada waxa laga rabaa in markana waxyaalahaas ay ka soo fogaadaan ay aasaasaan ururo ka taliya horumarka dadka oo jidad ka dhiso dadka wax baro caafimaadka iyo isbitaalada dhiso iyo wax la mid ah marka haddii aan tusaale ahaan aan soo qaato waddanka Rwanda Rwanda dagaal wuxuu ka dhacay waqtigii annaga dagaalka Soomaaliya oo bilaabmay 3 bil ilaa 6 bil oo dhexaysay waxaa dhacday Rwanda in 500,000 qofood ay dhintaan 900 gudaheed ama 100 oo lagu kufsado 250,000 oo habla ah dhibkaas markuu dhacay dadku way isku imaadeen waana dadka Rwanda waa 7 million waa sidii Soomaali camal waa 7 million marka waxay ka hadleen sidee anaga ugu bixi karnaa maadaama aan isdhamaynay oo dhibaato badan ina soo gaartay waxyaalaha ay qabteen waxaa ka mid ah in ay 3 shay qabteen 3 shay waxaa waayo number 1 cadaaladda number 2 ilmaha waxay sugeen ilmaha 195 waxaa la geeyay iskuulka sidoo kale dhalinyarada iyadana qayb weyn ay ka qaateen marka mustaqbalka Soomaaliya waa carruurta haddii carruurta aan wax u qabanin ama mustaqbalkooda aan ka talin macnaheeda waxaa la isweydiin doonaa sanadooyin fara badan dhibka xagoo ka jira sidoo ogdiin waddanka hadda aan joogno qaxootiga ama qaabo fara badan aan ku imaanay carruurta waa dareemaysin habka dadaalka loo suubinayo oo 5 qofood 6 qofood 1 cunug wax lagu qabanaa marka waxaan rabnaa marka ugu horreysa carruurteena in aan wax ku qabano teeda kale waxaa jira carruurta Soomaalida markii aad weydiisid maxaa rabta in aad noqotid markaad weynaato wuxuu ku leeyahay madaxweyne marka taas waxa waaye waa disaster masiibo waaye madaxweyne markii laga hadlo 1 qof oo aan noqon karo 100 sano haddii la fiiriyo waxaa laga yaabaa wadan inoo soo maro 5 ama 6 madaxweyne marka waxaan u baahanahay carruurteen in aan ku dhiirigelino inay noqdaan dhakhaatiir engineer inay noqdaan in ay noqdaan lawyer ama dadka u dooda xuquuqda iyo waxyaalo fara badan la mid ah marka horumarka Rwanda ay gaartay waxay ahayd in dhalinyarada ay u istaagtay waddankooda ayna iska iloobeen qabaail iyo siyaasad iyo waxyaalahaas ay ka tageen haddii aad fiirisid Rwanda iyo Soomaaliya maanta wax aad u kala duwan yihiin dhinaca kasta markaa fiirisid marka waxaan rabaa inaan soo dhameeyo hadalka aan hadlayo Arladi 8 waxyaalaha ay qabatay halka sano ay jirto ayaa waxaa ka mid ah in ay biyo Soomaaliya ay geysay iyadoo 1 bil jirto waqtigaasna sharci marin laakiin dadkii bilaabay ururka oo 5 qofood 4 qofood ahaa lacag iska aruuriyeen oo ilaa 150 qofkii Soomaalina waxay geeyeen biyo oo ay geeyeen oo dadkii waqtigaas u baahnaa biyaha ay gaarsiin sidoo kale iskuulaadka ogtihiin Soomaaliya waxbarashada aad ay ugu liddataa Arladi 8na arrintaasi way wadaa howl ay ka qabatay iskuulna way furtay marka sidoo kale Arladi 8 caafimaadka wax ay ka qabatay waxyaalahaasna kolay dadka iga dambeeya ka hadli doono marka waxaan ugu dambeyntii aan ka hadlaa waxyaalaha ugu muhiimsan Arladi 8 ay qaban doonto ama isbeddelka ay keen doonto isbeddelada Arladi 8 ay rabto inay wax ay ka qabato waxaa ka mid ah in ay marka ugu horeyso ay caawiso dadka beeraleyda maxay ku caawin kartaa beeraleyda ama beeraha muhiimadooda maxay tahay sida ogtiin ummad kasta oo waddan leh raashinka waxay ka helaan beerahooda haddii adiga aad ku tirsan tahay raashin waddanka laga keenay waqti kasta waxaad khatar ugu jirtaa macluul ama dhibaato cunto la'aan marka waxaan rabnaa in aan dadka beeraleyda Soomaaliya aan ku caawino sidii miraha qalabka oo aad iyo aadka raqiiska oo waddankan oo muhiim ah in ay beerahaas wax soo sar ay ka keenaan sidoo kale waxaan rabnaa inaan wax ka qabano dadka loo yaqaan pastoral community ama dadka xoolo dhaqatada Soomaaliya sida ogtiin xoolo dhaqatada dadka dhibaatada ugu badan soo gaaray iga waayay
oo abaarahan ay ku dhamaadeen. Marka waxay u baahan yihiin dadka xool dhaqatada biyo. Generaali biyaha horta waa arrinta ugu muhiimsan. Sababta u dhinteen 2018 kun ugu weyneed waxay ahayd biyo la'aan. Sababta qofka haddii uu haasto raashin oo uu haasto lacag uu haasto, haddii biyo uu haysano meesha uu ka guuraa. Marka waddankii hadda almost 2 million Soomaali way kasoo yacdeen, waa la soo baxay. Marka waxaan rabnaa maadaama waddanka la imaanay in maarkino waddankii Soomaaliya aan ku zaa'idin waxyaala dhibaato ama aan siyaasad aan geynin, oo aan isku dayno dhallinyarada gaar ahaaneed inay waddanka ay ku laabtaan, ay horumar ay keenaan oo dhinac kasta ah, dhinaca waxbarashada ahaato ama dhinaca caafimaadka iyo dhinac kasta oo bulshada horumar lagu gaarsiin karo. Marka sidoo kale waxaan rabnaa inaan waxaan ka qabano caafimaadka. Maalin dhexdaas sanadkan hadda gudihiisa 6 gabdhood oo Soomaaliya waxay ku dhinteen Barao. Sabab maxay u dhinteen? Mil isweydii, qof isweydii ma jirto. Dadkaas waa dad Soomaaliya. Waxay u dhinteen waxay ahayd in maamooyinkaas uurka leh wax qala la waayey. Waxay u baahnaayeen in la qalo si caadi u dhali waayeen. Marka maxay u baahnaayeen? Wax yar u baahnaayeen micna aan lahayn si loo badbaadiyo gabdhaha Soomaalida. Oo waxaan xasuustaa gabar in dameer la saaray oo 3 bari jidka ay ku jirtay ay jidka ku dhimatay. Marka waxaan rabnaa in maadaama meeshan aan joogno Mareykanka, ee Yurub, qof kasta meel kasta oo joogo oo qof kasta oo haasto fursad oo ilmihiis wax ku baro, waxaan rabnaa in aan ka fikirno waddankii Soomaaliya maxaan ku soo saaidi karnaa. Waxa ugu weyn maanta waddanka u qaban karno waxaa ka mid ah inaan iskuulaad aan dhisno, isbitaal inaan dhisno, caruurta meel ay ku ciyaaraan inaan dhisno, ilmaheena aan farxad u keenno. Sababtoo ah ilmaha Soomaaliya farxad ma leh, farxad way ka dhammaatay. Farxadda waxaa u keen karo idinka meeshaan joogtiin iyo intaas oo milin oo Soomaali oo ay dhegeysanaya ama la socda xaaladda. Marka arrinta kale aan wax aan ka qabarbanno waa waxbarashada. Waxbarashada gaar ahaaneed caruurta arlaadiyeed waxay u baahan tahay inay qeyb ay ka qaadato iskuulaadka dugsiyada hoose iyo dugsiyada caruurta oo loo yaqaano kindergartenka ama nursery-ga. Muhiimadda ay waxbarashada u leedahay caruurta waxay tahay 20 sano hadda kadib, tusaale ahaan, ama 30 sano kadib, dadka qolkan joogo cimrigooda wuxuu badankoodi gaara 50 ama 50 wax ka sarreeya. Haddii ilmaha Soomaaliya aan wax hadda loo qaban waqtiga hadda la joogo, macnaheeda generationka hadda soo 30 sano hadda kadib wuxuu noqonayaa generation of conflicts iyo wars iyo cuqdad iyo anger. Marka waxaa bedeli kara marka generationka soo socda anaga hadda waynoo dhammaatay. Waxaa waaye qof kasta waxaa qalbi ugu jiro, maskaxdiisa jiib ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan ku dadaalno annagoo aan isticmaalayno non-private organizationada, NGO-yada, in la badiyo Soomaaliya dhinac kasta waxay ka qabtaan. Soomaaliya qofkii wax loo qabto waa Soomaaliya, ha joogo meesha hore ha joogo. Marka arrintaas inaan wax aan ka qabano, anigoo soo koobaya waxyaalaha aan ka hadlayo, arrinta ugu muhiimsan oo kale aan ka hadli doono waa arrinta nabadeynta. Arlaadeedu waxay diyaarisay dad oo expert ah oo ku takhasusay in ay dadka xariirkooda isku keenaan ama nabadda ay ka taliyaan. Nabadda sidaa ogtihiin waa aasaaska ibni-aadinka. Marka arlaadeedu waxay rabtaa inay wax ka qabato dhinaca nabadda, dadka iskhilaafsan ama dadka kala tagay ama hataa qabaa'ilada isdagaaleen in ay isku keento, ay u sheegto in maarkino waxtarka ugu weyn ay tahay inay wax isla qabsadaan waddankoodana oo waddankaas u yahay ilaalsadaan. Arrinta kale aan wax ka qabarabno waxaa ka mid ah shaqada. Sidaa ogtihiin, shaqada qof kasta ibni aadan wuxuu ku nool yahay shaqo. Haddii aan shaqo aan haysanin waxaa tahay qof xanaaqsan oo wax kasta suubi karo. Haddii Soomaaliya hadda dad fara badan aa jira waddanka kasoo baxay, haddii warshada aa waddanka la geeyo oo dadka hataa haddii la geeyo hal warshad oo harqaanka ah ama dharka soo saarta, 900,000 qofood ay shaqo sii kartaa. Marka shaqo abuurka maaha inaan Soomaaliya aadno lacag dollar qof kasta 900,000 qaada la dhaho, maaha. Dadka waddanka Mareykanka jooga hadda tusaale ahaan, inta hadda inta joogta isku imaadaan oo resourcekooda ama waxooda isku keenaan, intaas milyan qofood ay bedeli karaan. Marka arrinta shaqada gaar ahaaneed dhallinyarada in shaqooyin loo raadiyo iyagoo tababar la siinayo, arlaadi ayna qorshaheeda way ku jirtaa in dhallinyarada Soomaaliya
وحبن وخفتو كبدشو انتي كران كذا سيدو كلا أرنت بيها وأرنت أمهم سن وحاكه اللي دونا مدح بينا أوركا يو سيدو كلا دكا كلا وكاه اللي دونا بيها هدي مانتا وحكا قوانين دبعانتي وحنو سرطي قلعي مالي أرلا دي وحي أبعانتي إني عيال إخوتو عيالش هزنو وحا سرطي قلعي كرا إلنا خوضو دكا سوماليات وأدون كميل كستي إجوغان سوبتا هدي بغول كن عيال آن قدنا سوماليا أفرتي رجيس وحاملنا دكا حتى نماذي لغو بغول يكو تزديد دكون إني بدباد دونا مستقبل كهدنا وحان مغلنا أوارك النيسوس عدان marka waxaan rajaynayaa inaan ka hortagno masiibooyinkaas oo aad ku far badan ee wadanka ku soo wajahan ama aan ka barano cashar waxyaalihii hore u dhacay oo masiibooyin ah marka hadii aan intaas ka sii gudbo sidoo kale dhalinyarada waxaa loogu dadaali karaa in la siiyo sportska in lagu caawiyo training la siiyo oo skills ka sidii guriga loo dhiso hadii la baro sidii carpenter sidii loo hagaajiyo wax kasta engineering ha ahaato ama guri dhismid ha ahaato qofka hadii la baro wax uu ku shaqeysto wuxuu awood u lahaanaa noloshiisa inuu wax soo saaro oo maarkino oo isku dayin in waxyaalo kale oo raadsado labada shay ugu dambeey aan ka hadli doono maanta waxa ka mid ah deegaanka ama environment waxa loo yaqaano deegaanka sida ogtihiin waa muhiim sida ogtihiin almost 5 million ama 5 million oo geedaha Soomaaliya waa la jaray geedahaas markii la jaro maxaa iimaan karo waxa iimaan karo 2018 kun ee dhintaan sababtu maxay tahay geedaha waxay caawiyaan hawada sidii waxyaalo loo yaqaan green gases-ka ama hadii maanta warshad inta ay ka furan tahay oo hawada wasakh ku furayso macnaheedu ma hawadan waddankan in ay wasakhaynayso hawo kasta oo adduunka ay wasakhaynaysa sida ogtiin hadda China tusaale ahaan lawi ka hor dadka dhan gurigooda jooga la dhahay sababta maxay ahayd hawadii wasakhdeeda dhaminaysa wasakhdeeda cagaarkeeda arkaysa marka hadii ma arkino maxaa la asaga aan ku dadaalno in sida arlaadi ay qorsheysay in 1 million oo geed la awro oo Soomaaliya afarteed gees ama hata 10 million la awro geedahaas waxa ku harsan karo ilmaha dhali doona Soomaalida iyo mustaqbalka marka arinta environment ama deegaanka waa in maarkino maxaa la iska saarnaa mas'uuliyad weyn sababta environment anaga iska leh geedahaas iyo waxaasna waa muhiimada ama nolosha ummada Soomaalida ku xiran tahay ugu dambeyntii waxaan ku soo koobaa technology adduunka hadda waqti casri ah la jooga oo waa la sii horumaray horumar fara badan ayaa la gaaray marka in waxaan rabnaa in aan ku caawino gaar ahaaneed carruurta Soomaaliyeed ee iskuulaadka dhiganayo in la gaarsiiyo sidii kombiyuutarada iyo waxyaalaha technology-da oo casriga ah buugaagta ay ka mid yihiin iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan oo muhiim ah ugu dambeyna maanta aan ku hayaa dadka curyaanka dadka oo curyaaminta arintaas muhiim waa sida ogtiin Soomaaliya qof hadii uu curyaan oo noqdo waa la qariyaa waa la inkaar waa dadkii arkin meel guri gadaal lagu qariyaa banaa hata ma soo bixi karo qof waxa arkaysa curyaan kontan sana aha oo wiliis wareeg aadinata oo guri lagu hayaa hadda hadii aad baxdaan banaankaas dadka oo curyaaminta waxaa loo suubiyaa amalana parking iyaga ay leeyihiin dadkii oo islaamkaana ahayna suubinaya marka annaga oo naloo sheegay inaan waxyaalahaas mas-uuliyadeena ay tahay waxaan rabnaa in arrintaas aad loo fiiriyo raladii aadna hadda waxay dirtay qaab oo curyaaminta isticmaalaan sidii welsheerka oo dhowr iyo 20 xabbo camal ay gaarsiisay sababtoo arlaadii tabarteeda waxay tahay in 20 xabbo ay hadda ay gaarsiiso laakiin haddii ay xoog yeeshato waxay geyn doontaa 100 kun ama 200 kun oo dadka curyaaminta ay ka faa'iideystaan sida ogtiin 100kiiba 8 Soomaali dadka curyaan waa ama physically ahaado ama emotionally ahaado laakiin hadda emotionally wax uma hayno
لكن دتك اللغة هي جامها عن لهن وحرجين دتك سناوح عن أخوانه وركا وقدم بنتي آت آت أو ما هتسنتين كسوق يبقال كسوق يبقشين حلف دان وسنة جورد أرلادي أيد شدوك الوحيالة آت أفر بدن أيدين هنا أو حيس بدن رك بدن أيه وحكة على دنا وحيالة على سوقتي وإيه وفحصن شدوك الواحد دعوة دونتان أرلادي أيد وحي خبته سكول إيو بيو إيو خلاب إيو حيالة كست إيه سومالي جيسة إذا نوا دعوة دونتان هدول هيرادو ماركنو ودن إن لسكو عليه أما يو إن لسكو عليه هذه أنا جا إنستيتيوشن عندسنا إنستيتيوشن كاسو أو سوشيال بروجكت أما مشروع دتك وحلاو خبطه وحيالة بدن أيام قبل كرنا مركا دلنا يرد قارهانات عاوشجا إن إسكدافان سياسة يو وحيالة أمريكان وخبائلك إن وحترينين إن أنا كنت ديسنا أدونك سيد رواندا عمل سيد أولوين قبائل يو سياسة إسكالي أولوين هرمارك إيجارين يو دما فربادنا سوماليا قداش هيدي هرتي يدقالك بلا مهدن النبات حاستو مركا أنا كنت دالنا إن سوماليا أن إسبتال ديسنا كو إن أن سكولات ديسنا labo in dadka curyaan wax loo qabto saddex in dhalinyarada wax loo qabto afar in maamoyinka muhiim ah kama hadlin oo ina faahfaahin doon maamo maxaa waaye maamada waxaa waaye wadnaha qofka waaye hadii wadna lahayn musuq kartaa musuqanays qof marka wadnaha istaago oo dhaca marka معمولاً كأو على بعين هاي إن لا نحرستكو إن الحشمة لبا سيدوك على إن عثمات كلو عاوي سبته هدي أنفيرنا نين كإنكتة نكتة سنة كست هدي أي لجورسو ده أمور أي ألف إكوياشتو لبوي نيمرتا نين ما جرو أو لب كاس مرة ما جرو هدي أوبو تبانا كاستايسا ولولو بخوانا لكن حنون ك iyo walaa iyo dhibaatooyinkaas waxa amri kara waxa gabdhaha marka aan u dadaalno sidoo kale maamoyinka ama gabdhaha aan ilaalinno gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogan xishmadooda iyo horumarka aan ku faano in anaga ina dhaleen anaga nolol isteen future keenna iyaga inuu yahay oo gabdhaha Soomaalida mustaqbalkeena iyaga waa mustaqbalkeena sidoo kale waxa ay caruurta marka labadaas خفض عروت إيو شدوك على دمرك وحنسو جيدنا إن واحد وخبانو ملك استيجوغان هل تاريغا وقدم بينا وكسو كوا ماما وحيك صبح دي سوماليا وحيك عبارت لابي إتوم عنيك بدتي وحي سو جيح دي ألموست دور بقل أو كيلومتر حاجة دير مركة إما دي وحي اللي إما دي لابي عنيك طبان حبو طبان الموت جيد كي كسو دينتين تولو تولو ميدا دي مناي وكسوت تري ميلا دمناي وكسوت تري ميلا دمناي هادر مركي ماتي وكسوت تري هويدا اندمالا وهادا انكارتا ميغودا دادا وطمون كاسوت انتن لاوي دا موفوديزا دا هويتي وي لاوتي هاكا دنتمركي لاوتي هل هابيلا تكتمركا غورما دا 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 lawada boqol iyo konton isdeed kun oo Soomaali dhimatay ee ku jiraan marka waxa idin leeyahay walaalayaal dadaal farabadan aan subino aan iska dhaafno khilaafaadka iyo waxyaalaha kala dhibaatada keen karo aan ku talno hal wadana leenahay oo lawa wari yasaan umaraan badan saani ugu wareegsan tahay ma jira adduunka wadan lawa wari saan maraan oo dadkeedana iska yar 10 milyan qofad 10 مليون قف هذه سمال لقى بيه خاص كست وحكو سو عاد كره بقول كن أو هكتر يا دعاء بقول كن هكتر واحد دعاء ماله مركا ودنك إن شاء الله أتدان مركا إنت أسمع كسر كوا مركا آتي يا ما تنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, thank you, Hussein. Everybody hears me back there? Hello, مقلوب مها. Okay. haddan waxa rabaa in aan ila soo dhaweeyeen lacag hayaha ururka Ibrahim Abdinoor oo nooga sheekeynaya dhaqaalaha ururka
iyo barnaamijkee wadaan waxay soo sameeyeen intuu lacag ku baxday iyo waxay u baahan yihiin sanadkan inay fundraise gareeyaan si all the missions oo hadda nalooga sheekeeyey soo maxay u sameeyaan. So everybody please, Ibrahim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax li sadri wayasr li amri waxlul cuqdada min lisaani yafqahu qowli. Insha allah maya ka hadal doona maadaama luqado ay badan yihiin runtii maya ka hadal doona luqada afmaayga wali jeelabilaa intaan mahadnagu culimaudiinka sida culimmadu waaye aragga inshaagada culimaudiinka sida shaah mukhtaar iyo doctor cali oo runtii safar dheer kukoy georgi all the way from georgi runtii dad badan kale xataa niilrow oo sida xataa kinida kukoy waliba jeelabilaa runtii intaan mahadnagu community-ga Ohio, community-ga Soomaalida ee Ohio oo xafladan runtii qiimaha badan min diyaar ilaantii oo runtii ma qabsan lahayn marka sida gabdho dhalinyarada runtii yadiina ma sintiin waan siin kumaad nagaan waqtiga ay sanaa horteen ee tan kale runtii arlaadii sinad guuridii runtii luqada lahay arano okay taa male halsin urtin in dhamaati walbadan laha qabadi arlaadi aid wali jeelada la maamulka intaan mahadnagu gaar ahaan noor gudoomiyaha usuu inta deersi noor runtii waqti badan qori ururka runtii hata shaqooyin shee ngwaay hemi imaan arlaadi sidii ka guuleysay lahaayti sidii horumarka deere lahaayti sidii Soomaalida oo dhan special dad ka dhibeysay walaan ka qabada lahaayti hemi imaan intiigni qonuna runtii la shaqeeyani he has been runtii an amazing leader and we are so blessed intii uu la shaqeeyay marka misanoor eediyada maasin insha Allah runtii NGO hadii la qadalo dadka isweydiyeen NGO walbadan hal ku aaminsan dadka barshey wali in haysadaan intii runtii walbeysa la ila ka dhacaa oo qorshe la ila ku wadiyeen lama aaminsan intii ma la raay xormar ama dadka runtii masaakinta wali in ka qabdaa ma aaminsan marka masaajidee ba runtii misigu roogno masaajidee sidii bilood ku baad sheekh asrumay korontidii aan rabnaa inaan bixino masaajidkeeni waa saan waa biilishi insha Allah maanta warwalis weydiiyey sheekh u baasid gudaha ka dhiiday maalmaha la aruuriyay daraad intee ku baxeen marka dadka xataa inama la acmaalu biniyatu ishilin hadii aad la bato don't worry about baasid meel li jiyeeyo yani qalbiga hadii biyaayt Allah subhanahu wa ta'ala dirtiis intaadan dhiibti baasid waliba yowmul qiyaam ayaa gaan faas marka misaajidee ba weydiiyeen marka waliba NGO warshaa majar marka uu ka insha Allah ilaahay raalla diik nagado ee wali diyaar in aan arlaadi aid dad badan runtii isla maadaama uu kalsin u soo jari ma aha qof soomi dad badan isla runtii mega beesaha gali ee beesada intee jeeyeen su'aal badan jar marka runtii su'aalo intii nin weydin wali jeelada line hata intii bana advance ku jawaabno unoo siin li shaya garayaanu walaagi beesaana gali si runtii beesaas unaga isticmaalni marka powerpoint presentation isticmaala doon insha Allah gudoomiye waan adina caawi doon nuur iyada ma hasanta marka insha Allah walba kulli gaana qad doona amalay agenda waa kulli overview alaadi id account runtii waa kulli qodobadu waa qodala doon ama baasida meelaha noo galaaso sida donation ama baasida runtii la oo dadku walaalo ina siyaayaan fundraising event oo kale xaflado oo kale noo qodobaano wali kale qodala doon insha Allah sagaalkii bilood la dhaafi walaalin in qob soomi marka horta qodobkan koriyo insha Allah ku bilaabo oo accounts overview ururka runtii wali la saasay December sanadkii hadda la dhaafay oo 2014 ki
أورك مقلا ساسرن تي دلنا يريد مقول والنيس كوي والشراي دلا حتى ولا جيدي نبسن تي هارورين إي أورك يك عاويان بسارورين لكن ما دام مريكا روبنو رنتي ودان كنا دباتو إن بنا سجران ولي بقوا عسنا إنتي بسون أنقان إلا أورك كنا غدا أورو أرجس جريسن أمرك بس أورك ريجستريشن كي رنتي كقولتني ماتش بليسد هسنتكم registration ki magini hega wali bab bilawnay intii runtii account no furno lama account furni Wells Fargo oo bangi oo mareeka hal account ku furni magaalada Baydhabo Dabshiil hal account kala ku furni markii wali bab bilawnay intii bas runtii uu noqano markii ururka wali waa NGO oo non profit organization waa 501 O3C marka runtii faa'iido leh wali baa dad badan shaqeeya oo ajir dad badan oo ganacsi leejer ilaa in barakaay dad badan oo taraagi oo power tuun wadaayaan ajir sanadka dii dhamaadna baa sidoo kale dhiibayaan marka runtii hadii arlaad $8,000 oo kale sinsiidan wali baa bayaan siin qoraasay rasiid siin qoraasay ereesidkii siin qoraasayna taksiga ku buuxsadaan one way horta lama faa'iido leh lama faa'iido waa runtii walaaluga ama dad dibaysan oo Soomaaliyeed iyo walinka qabadi runtii oo mulqiyaamin ka anfacaasa tan kale taksiga runtii kooyaraas marka lama faa'iido insha Allah taasna la soo dhaa baasuna aruuriyayna oo mail raay qaraan ama hal aruuriyo imey waliba urur sharciyeysan baasna way oo saxsan oo dawladda Mareykanka iyo Ukraine ka aruuriyayna oo sharciyeysan okay donation kan insha Allah baasuu lamweey aan in galaas xaflado qabadaan wali kale qabne monthly subscription runtii dad walaal ay ka soo noqon dadaa $20 bil walba nasiye dadaa $100 nasiye dadaa $100 nasiye runtii iyo oo aan haade line inta ma ma deeri line marka insha Allah taas tan kale xaflado noqodaan saddex jeer oo kale xaflad qaban iyo gudoomiye waa boobsi marori jay 9 kibilood la dhaafi runtii walaayni qof soomay runtii garaafka dii aragtaan oo shigeel intii ku aragahay waa match yeel bilaawi $600 waa yahana galay April masha Allah waldidaali dadkii nii lahay ururkii wal rajisgareey kasto walaal dhiibay baasaha bilaawti lama kun iyo $700 waa May xaaladda AIDS mahayna June xaflada qabani oo Minneapolis waa xafladii incorporate runtii una nisay coin walaalo dadaal badan muujiyeen baasiin aan in arurti waa $400 July saaso kale $900 August sanadkii dhamaashay runtii xaflada qabani xafladaas wali la qabaday Oregon runtii community meel roog mahadiyan oo mudanyin sida especially walaalo meel baheen iyo han dhoweeyeen sida oo runtii baas badan xaninkii oo ahayn marka $600 iyo xaninku aruurti ee baas qofsi badan oo runtii gadaal kooy doonto saasoo kale runtii September wili xafladda maadaama la qowday baasida birsheeyo oo kooyti agoo si ku deerti birsheen wali naga tahay September marka September 3,200 October saasoo kale marka maasha Allah baas badan ah nagali baasidaas mid total wali naga tahay $26,000 ee $500 isiid marka 9 bilood baas wali bilaawnay March March sanadku ilaa November so basically waa 9 months waa marka maasha Allah runtii wala ka faraxo baasiduna ma aha in baas hal qof isoo la shan kun si hal qof isoo tuman kun si runtii wal yar yar oo la aruuriyay baasiduna intu wan qati gudoomiye next move gara insha Allah okay runtii wali bilaawnay baasidii weegi unambiin insha Allah ku hadalahayna Arladi 8 primary school school kundaafada kiyala ururka magal register gareey baasan iyo bilaawt intii aan gal wali go aansanay action speaks louder than words hadalku bano wadankii dhibaato ku jiray talaabo qaadnay runtii project yar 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 la sameeyay ama sidii biyo nuqeyb in oo kala gudoomiye faafayn dheer noo si doona school no furni
اسکول کین کوری ارنتی اوک گولی سی او ارلادی اید ای فورتی ولی نگذی اد ارلادی اید پرایمری اسکول ارنتی ولی کوچ سنی مگه فضای انتی دور دان لکن ولی ببرن ارلادی اید مقفلون هل قرن بله مرک ارلادی اید امبیم انکست مرک پروژکتی آلکرنتی اونو کوونیو رنتی پروژکتی آل بدان آل قوه دهد اسکول که بسیار لایقه ارلادی ایر ولی فرحت دنگه سنت کی دماد انشالله انتی اندرتی سنت کی دماد هندوره ایم ولی هندرمی بلاو ایم ولی دلنا کانتینر حلس بر کورایتی ولی ارلادی ایر کانتینر قلب اسپتال که جری اندرتی سومالی رنتی ولو ایدنی فرح و Yes. A container قلب اسبتال که جرو ایه ارلادی اید اندرتی ولی رجین بدکلی اتلانتیک اوشیان کو سکوده بدانت برمود و تری انگولا که الاتا و مراکی ببرک سیدی ای بیوب کوری جی ولی رجین از جنوری دماشه انتی کانتینر گاز سومالی دیرو اما بلاو و فبری رونتی ولو ایلین کفر عوان و کفانا نسنت کی اناجر نی اوگولون دیر نیا کم دیتا تنکل بروجکت که کلو نسامینی بروجکتی آل کلو او رونتی او یریر یا اسکو جر او که به هم میل رای 100 دلار گذومیه پروژه آل کس نیشان دادن ارنتی گذوبی لکن کلاو موجیل ولیر کانتینر تو می 100 دلار ای تا 200 دلار آنوقلی لکن داد کی برشو اسوییه اینا عمله تو می 100 دلار ولی که گذی کانتینر او هدین کجران سومالی این قاضی ولاس قشنگ مسوال سه و ارنتی قلب کون هیه دو گذاشتنی هیه دو انجیو خلاف کورنتی ولی گذاشتن لباتون کن دلار انجیو کورنتی بسیمین که فری اسپتال مراکن می او ماشاءالله ماسند هیه دو کورنتی خلاف که بسی بدن که فری لکن انجیوی که Okay, let me do it. Here the horta kalab kes betale kelesia volunteer haye ke lain or donation haye kalab kling shen as or as betale kelesia ay o maray kan ke kalab ko marke kalab usub e kalab o used e way. Marke here the warehouse akawa kalab ki marke on NGO we kele ku si gadayan. Marke arladi aid runti kalab ke mugi gadas labatun kun dollar o kele leri lekin member of arladi aid ku tirsan abahi lama shakhsi ah all the way wali linse the etemba florida labati illa masaad oo jeerunti baawr linse the etemba florida hata dhalinyarada runti ururka macuun hay'adda macuun intii oo tikidki ku dhiiban yo jeef shawaay markii jeef shaw nacawd way intii diyaar yiraa qalab badan oo aan maleeyeen runti dad badan nololiyo intii oo wal ku bedel way marka insha Allah taasan la soo okay next gudoomiye runti adoorale Mr. German hal mar gadeel inaga insha Allah wala okay runtii saddex project oo aan ku muhiimaa sameeyni sida containerga sida iskuulka daafeed ee projectyaal yar oo $300 ka fadhiyay marka total runtii wali nagaday 21,000 marka $26,000 hana gal 9kii bilood $21,000 runtii wali in isticmaalay projectyaal ku marka walow kharashno isticmaalni oo ama transportation ee ama phone ee runtii zero ay it's zero basis ana gali project like fulini next inshallah marka balance gi hani heri 26000 ana gali 21000 sida project muhiimka ka qabani balance gi hani heri in runtii sawruna ku qaadni arladi aid accounts wells fargo runtii bas badan ana gali laakin dhamaati almost wali ki jaray $100 shantun kun dollar runtii kun dollar iskuulka daafada aan dhigni $4,000 ne a huge project oo runtii nisugahay oo ilaa muddo dheer uu kariyoodan intii surumo iyo beesadaas nan hayna marka inshallah next
Basically, graph kuna wali nitusia in terms of percentage. Sidaan aragaysan waa medical supplies waa 62% walaal oo dakhli ah nagali boqolkiiba 16 ee la maruntii qalabkaas aan la boodi 24% school ku 14% project aan ku yar next insha Allah wal deelni boobs yahay okay arlaadi aid runtii ciyaad ku yar waliba basin to see runtii sadon in shaqeeyano hay'ad walba waliba waa sharagoona qabaan dawlad walba maamul walba arlaadi aid we do things in our own way waliba ku duugna project hub lishano runtii project yal badan la gudbiye qolaa qabna wal ku doode dibeed la ku sameeye yani faa'iidooyinki ama priority sida isha leeyin dibki meel ku jira had wal wada miisamee project ga marka member yalkaan codayaan project ala project ki ku guuleysu decision kooli isku leedad ka member yalko baarlamaan oo kale nin midla marka project ki hoobale aan saxii usoo ansaxo project wali in gudubay haddana saxii board of directors board of directors oo bi ansaxiyaan haddana german ka aan gudubay ha saxiihe as a treasurer aniga in gudubay haddana basically my job basis intun saxii oo bi ha marto inti transfer la ina samay 9000 bilood aan shaqeeyay waligi $1 oo arlaadi id account shaah ka dhidi gacanta ee min qabona so somali hadii inaga tu basically drana through wiring account to get the shil oo somali ki diyaasa project in oo fulin runtii jeeg iyo in qorana ee somali arlaadi id program manager ee jeegalin qore basis in saasal ki dhibe hadii sida qalabku ni gadan oo kala mareekan sida qalabka isbitaalka it was direct transaction like bank to bank so walwal burunti saasan shaqeeyaan basis mu qabudaanu waa very transparent oo runtii oo isku cad corruption zero walismi maryam le treasure awood min labas account mu ku biikoro gudoomiye awood min labas mu ku biikoro marka hal dollar oo account gaas ka dhigi dadka dhan wala aragahayaan dadka walaalo beesada dhiiban diyaar aan in wali dhiiban monthly report bilwal brunti report ya dhiiban oo dadku in sheegano wali runti account ga ka dhii ee wali oo meel raayo ku isticmaalni okay next okay walde lin yeedan fansina laakin wali siin ku codsada la intii attention insha Allah siidan sabta qodobkan qodal fadaa runtii qodob oo ad meel raay qalbigay hooban ka fikir runtii oo effective in weel la daway sabta project oo runtii ad runtii muhiim ah project-ku arlaadi in magla asaas runtii biye marqeebidi oo dadka walaalo dhibeysanayay biil deersi laakin maadaama baahdi habadat wali go'aansana intii baawur uu gaadno baawur oo riiga runtii biil qeybi it's just a short term solution way wal hal bil oo roob hoob ko yadna lama bilood ku baad doonki anaga de dadkii hadana dhamaadayaan marka wali baba go'aansanay baawur intii uu gaadno the only solution LGG wal an qodo kor dadka LGG jiilalka moqta kulaylka diil deeru runtii wali baba dhiyaase eelki intii suguru ilaan jaa wara level biyogi wali baba hoosan digayaan marka wali go'aansanay baawur intii uu gaadno eelka oo meel raay oo ayl motor ko kala uu noqdo runtii baaritaan badan aan sameeyni Soomaali runtii ila 20 sano dagaal ku socday study badan oo runtii dhulku uu ku hayni mile dhulkii shal duunyo dhulo wali jare buurali ee jare aalay in qodo korayjan dhulo wali jare runtii biyoshay oo meel dheer runtii injerna marka oo oo okay insha Allah marka thank you marka runtii wali baba go'aansanay baawurku intii uu gaadno baawurkii soo faa baaritaan badan aan sameeyni wali baba helnay study Soomaali ka sameeyni 1985
خاصتان باي سبيشال مقالات باي دول كوبلاو استيريجاس رنتي ولي قادة لاسي سومالي دولشيس انسمي سينيو بيو ميلي جران ليفول شو دولو ولي جرتي او بورولي او رنتي عالي انكو خوضو كورنة دولو بدان او رنتي ولي جري او بيو شو ايدن كديرين مركب اكشن بيكشر او ميلو ولي هنينكو باي باورك نوعون انباهنو مركو ولي بابقو انسيني بارتان بدان اسميني ريساج مرك هل كم بني لحريرني كم بني قوم مرك نور هل مرة إن شاء الله كده لينك نبغي أدور عليه رنتي باور كون هلني ولي بوا و بات دريل 501 كم بني أو تايلاندي هسارة باور كون و latest باور كين كدم بيوا رنتي باور بنا هسارة لكن باور كون باور كين كدم بيوا باور كون رنتي ولي ال ولي خذ كرة إلا لما بقولي خنتم متر سومالي سون لسونو بدنا س رنتي دول كشل دنيا لكن سد باي إيريا أو إنه رنتي إنه كشقة يعني دوانتون عالش إلا بقول إلا واتين متر أوكل واي مرك ولي بابرة جاني هذه إنه هن باور أو بقول إي لما بقول إي خنتم متر أوكل إلا عال خاكو سعر كربي مرك ولي بابا أمسينا ميلول بنتي ونعود ولا دان بنتي ونعال إنه كخنو رنتي فهذا إلا تولي بوا هل كيسا ولي هسعر كرني سيت كم أول متر just one hour تنكلا رنتي سنة كن كوري ولي قرش يعني انتي تمو إلا معي لوكال ونقضنو تازن فايد إشاناس ولي بوا سنة كي سدو نقرش يعني أفر بغول رنتي أفر بغول إلا باتين مليان لتر أوكال انتي بيه ونحصارنو مرك رنتي و عادي ما بروجكت رنتي هيو جواي تاسن رنتي ولي نغلاس إلا باتين إكو مليان أوكال أو جرغان أوكال سومالي سيدل لسونو رنتي وقت أوكال إندا ما دي هال جرغان أوكال ألفين مليا كفل نادة كوري هال مالان إلا اندادك مريكا ومال رو بيو رنتي مالك دي ديلا ومرك تاسن معنش خنطن إيتا دبكون إلا حبقو لوقوس إيا بي سي كورن مالان والبادي باوركو ونو هلنو 57,600 or family or courses or bila yeah every day I would DM well done my lara in tier on the early project or BUCC or thousand or through the year tankal hayawan badan run tijer bio dairy koran shakhsi aan hadi inaga toon wa run ti 288,000 مرك أرنتي عادي ما this is huge دبلنا بيلان أرنتي دبلنا لولكي كوكاها هاي دبلنا مقالوني حروين قلا هاي أرنتي هنغري ولي كرسدان هاي سدان لكن the main reason أما سببتين كوين رنتي ينقهايان بيلان واي مرك دي بروجكتون باوركون يرلي هلو رنتي مقالو يندون يه ترانسفورميشن كسما يه نولوليو بدلي إن شاء الله نكست سيدا رقا سامر كسورد باورك كنغان كومده ساب سابرد ونغان كومده سيدا حسابر عقادني رنتي شركت دون سابب بدون كدور نيجر شركت بدون رنتي جران لكن شركت دون والي باب كدور ني يوغان حفيسة كلين كيني حفيسة كلين تنزاني نحفيزة كلين يوغان نحفيزة كلين كين نحفيزة كلين ويست أفريك نيجيري نحفيزة كلين مرك رنتي مهمة شركة دوين لطولي بوا حدي باورك ونكو قدانو ولي عود نوال ذان ندتك باورك نينك شقيو انتي رنتي ترينينج إنسيان أو لايك سيدي يوغان دا أوكالة أما سيدي كين أوكالة هادن ولي كلاسة ميان حتى أو يرلي أوكال أو مي أو كونفرنس أوكال نقبان أو دادك عاليش كشاقيا ودو نيس كويان مرك فكري دو عصوب تكنولوجي ولول بيشي أقريان عم سيدي جالنج أوكال وحيابا أو دبكي كل كل مين عم حتى سيد باورك باورك هادي كو هلا وام سبير بارتي إلين بانين رنتي إيد انفوز جي تان كل شركة دون ولي بابا باوركو قدا تي رنتي Somali 1992 ki baur ki inkori o shirkat doon lukuga do Somali li jay so unu mi inkori ni Tanzania wa shi baur to o anka badan o laka istamala o shirkat doon lukuga do Ethiopia o kalahata kushaqayayang
Tanzania soo kale soo Sudan marka sida UNHCR Oxfam hay'ado including NGOs oo soo ka shaqeeyaan Africa runtii shirkadu waa baawrta ku gaadhay marka it's an ideal company unoon wali go'aansanay intii runtii campaign-ga saxsan u sii okay runtii su'aalo ma jiraan runtii waxyaabo badan oo qodob iyo account oo qusay sida baasadan in galaas oo su'aal ma jirto ama lay any question su'aal ma jirto ama lay insha Allah gaba gabeeyay horta walaalayaal sida la soo taan adduunka waqti badan ah maray adduunka runtii taariikh badan ah maray haddii uu fiirin runtii haddii kitaab quraanka hadii aad akhriido sunnada nabiga sallallahu alayhi wa sallam hadii aad akhriido adduunku waqtiga amari cashar badan aanin baahayn oo uu qoray Muhammad al-Arifi waa sheekh Saudi ah waa kitaabka soo leeray it's like the end of the world basically english hadii la turjumo yani adduunka dhamaasi marka waliha qaaday runtii tusaalooyin badan ama calaamooyin kooda ka saar runtii adduunka intii isuu dhamaadkii intii la indheerin calaamooyinkaas haddii aad fiirido runtii walibaba kuma dee intii ma leeyahay maalka badal doon dadka intii taajirna qaban doonaan oo runtii sadaqada wal qaadaw leh la doona tusaalahan sheekh walihan qaaday khilaafadii Umar ibn Abdul Aziz khalaafadii Umar ibn Abdul Aziz waliba badhiiday xataa intii lan sadaqo qaado la way sababtoo ah maalka runtii eedan badadii lan walba taajirahay lana zikada ama sadaqadii oo dahabshay ku biifadayay qaade lan usan maleey ama lan haysanay injee lankii hoob injee in wali leey new ani batiday meelan injee waysan marka runtii haddana intii oo qiyaam saa intii liin deerin waliba bakaad intii taasna naga doonto wala sadaqo qaadan leh hal doono marka insha Allah wali rajayna intii taas liin ka dhina runtii nasiib walana dadka Soomaali ka dhibaysa runtii dad walaaladeen aw dadka Soomaali ku dhibaysa dad oo muslimiin aw dad Soomaaliyeedu dad dirisuna aad jarniyo dad oo soo runtii isku goolka jiifada jarniyo dadnu hal saacan wal iska laamin jarni waay marka runtii walu ka farcano ma dhab ka haysto laakiin janis oo runtii oo wiin oo ku faa'iideysto korno sadaqaneet dadku walaalo ugu yeenaan faan marka insha Allah wali rajayna together hoobnu gacanta noos qabano runtii walwiin qabado korna haddii sida project uu horiga runtii dad badan nolol iyo wal ku bedelay $1,000 bis aan hayna laakiin already wali aaminsanay baasada intii xarooti like wali la hirsin baawar runtii boqol kun aan la gade 96,000 bis ay hirsin 96,000 ee maamada janisa jirtay janisa a journey of 1,000 miles begins with the first step yani safar oo kun mile tilaabadan koreysiya ku bilaawday soo $1,000 haysan in fact $4,000 haysan 96 laabinin hirti runtii walba ma walil ku yaabi dad badan ganacsi la meel fadhiyaan dad badan ganacsi ka jar wiyaa jar runtii hal qof xataa hoob geedkin i dhaji insha Allah bilooyin ku badan oo noon walaa oo inta ka bandhigni iyo ku rumeyaan ku dhabeeyaan hadii taas la waayo ee kasto xaaladii adkaato in Ameerika la rogay beelishina badanyiin walil ere arbad hoob erurto misaaran galaas ma aha dollar go benis jeen adan baawr ki gal korna marka insha Allah wali rajayna marka runtii intii qaabiyin ku naqataan project wali babu ogaanay dad koob awoodiyo inis jeen intii wali sameey koran sabto halsin korarradi in magla saasay runtii unu baba is dagaalaneen dad ka barsho wali lahayn dad badan hore walan asaasi ee urur hore in sameey meeli deerin meela unu ku duunaado doono laakiin hadda wali baba ogaanay runtii walaasna intii baan yahay halsin dhamaadi wal badan sameeyni container qalab isbitaal Soomaali injeed marka I just see a great future ahead of us marka homo people yani dar samaan Wallahi Somali will be a great place. So let the world be a better place because you existed. Adunka lan will be meela hamare dad badan runtii adunka hamari waalidiinteen hadii aan isweydino runtii wali roo ada ka fikirto
waliluku yaabe aawkaam ogoga qalbiga anti hankadiin maybi halsin maalma hankadiin. You know why? Because adduunku wal iska sameeyay mile. Imagine haddii masaajidu iska dhisi jari lahayn. Imagine haddii ceelal isu qoday haddii jari lahayn. Imagine haddii guri badan oo isu qori oo waqfi oo meel yaray dadka masaakiin degan yihiin jari lahayn. Til yowmul qiyaama maalin walba xas wala xasuusada lahay. Xataa ideerkaam ogoga un qadalaan dadaa meel yaray intuu caayo magwalba kiin sheega lahay. Laakiin adigii oo ogoga ama waalidkii haya haddii aan xasuusanayn. Imagine 20 years to come. No one will remember him. Dadka lama sheegay runtii inka muhiimsan oo dadka la xasuusadaa. Dadka dadka buuga qoraayaan cilmiin leeyihiin. Dadkoona adduunkun walaa ka sameeyaan. Haddii sida Imaam Nawawi kitaabka runtii oo inka badan kitaabka Riyaadul Saalixiin ku waay. Kitaabka Qur'aanka isuwaa kigi. Waa over millions and millions koobiyaa sanid walba la printa gareeye. Masaajid walba galona runtii ka jaran. Til qiyaamsaa lagu deeraa runtii ducadan salaas Imaam Nawawi. Lan walba kitaabka hadda 40-ka over 10 million Muslims yaa xifdiisan. Lan walba runtii kitaabkaas xifdi Imaam Nawawi in ducayaa. Imaam Nawawi ayaa dhimiday meega 100 sano koor. It's like almost 1,000 ku badan qoraa dhimiday. Marka insha Allah walisiin ku codsada lahay insha Allah dadaalnay waqtigan dhamaaday already waraaqo hoose la oo gali wali leere waqtiga basti kulir walirtiin abadati leere marka insha Allah gabagabeeye marka walisiin ku codsaday adduunka runtii isbeddel ay sameeyay korna hoobunis aaminu marka ladda waalidi a better place insha Allah awoodin hoobunis jeenina Soomaali insha Allah walbadan ku bedel doona insha Allah waan eediyeeyay mahsantiin sida sharafta leh runtii xafladda isugu aan ku qayb galsteen dad badan oo runtii xataa laakiin idinku kooyi jira marka arlaadi aid we can't thank you enough marka idiida maasindiin salaam alaykum thank you Ibrahim information badan oo nasiyay wax badan oo nolooga hadlay so I want to one more time everybody clap clap their hands thank you very much haddana waxaan rabnaa inaa entertainment keenno inaan waxaan maleysan caawila intina aan keenayna warleyn ku wareerneena kisto entertainment waxaan rabaa inaa please welcome Sahra Ibrahim oo Buran Bursameenes assalamu alaykum dadka qayaarta sharafta leh magaalada Bland dadkan turoon kulligiin siin salaamahay hal erey dadku waan ka tala galay waan salaamintiin Soomaalida awajo hoqta salaam baanu diirahaya Soomaalida awajo hoqta salaam baanu diirahaya Safkii digiliyo miri flan salaamaya Arladiyedna ama hanteeda fiicana Arladiyedna ama hanteeda fiicana oo dalka iyo gudaha weheyno daryeelayaan war sidaan dooneyno weheyno gudaha dhashin balaaya ka ilaaliyo ho boos walba u gaala ee allah barakeeyo ruur keenna baawir kale allah barakeeyo ruur keenna baawir kale ee abadna la ma sheegi nuur uur ayaan iskaale eeda mahadsantiin haddana waxaan rabaa inaan ila soo dhaweeyeen gudoomiyaha madaxweynaha oo ururka Nuur Maxamuud Nuuno Assalaamu alaykum. Akhyaarta sharafta leh aqoonyahanada culimada diinka dhalinyarada gabdhaha sharafta leh hooyooyinkeena dhaqaatiirta aad u mahadsantihiin. Assalaamu alaykum ayaa idin leeyahay.
بعد السلام وحن روا مركو هورينا أمها دعليو الله سبحانه وتعالى نعبوري كون كان نغسو بيري إن شاء الله وحاك الله روائنا أمها دعليو دلن يرد سوق وقابسي برنامج كان شرفت له عاو حفلتان رير أوهايو دمان رير أوهايو هذا أمها سنتين شيء شرفت له نغسو وقابسين حفلتان خاصة ذلك وقت الجلي وأهر يا عبد النور يوم عام الرقية هذا أمها زنتين كل إن شاء الله أخبار بدن كبعد يعني واحد روا واحد ير إن أحد يمكن دروا وقت جن إنه وده رضا الله جي يا إن شاء الله إلا إن وقت إنفورميشن بدن هينا إن إلا شير قرينه إن شاء الله سؤال شكور وإن عن كجوا واحد تهي maxaa noo qabsomay sanadkan jawaabteeda oo faahfaahsan ina idin siiyo insha Allah maxaa noo qabsomay powerpoint presentation kow arkeysan insha Allah taasna waa logadii arladi 8 micneheedu ay tahay in gacmaha la isqabsado in la isku xirnaado hadaanu nahay Soomaali san hormar u gaarno insha Allah sanadkii la soo dhaafay hadda dhamaan rabo insha Allah waxa noo qabsomay سدح برنامج عن قبلني برنامج هو هرية وحوها بيقابنتي أو عن قبلني ضد كي توالسنا وبهنا بيها وأكت إن شاء الله سعتان بيها قيمها أي كل يهن قفك نلشيسا كو وحاوي قفك من الله عنك ربي لأن قفك دو عنتهستو أما بدر وهستو من الله عنك Soomaaliyeen waxay u qaxdaa biyo la'aan reer guuraa baanahay waan guurnaa markii la guuraayo waxa loo guuraayo waxa weeye in biyo la raadsado iyo daaq markaan sida daraadeed biyaha waa qayb aad u muhiim ah nolosha qofka binaadanka markaan waxaan sameeyney aasaaskii ururka annagoo ku jirno oo cusub ayaa biyo la'aan dhacday biilaanti markay dhacday waxa la dadkii biilaan baa ka jirto markii loo soo gudbay robotkii anagana markaas aasaasan nahay waxaan dhahnay dadkii bi ina gaarsino waxa ku jira qayb barnaamijyadeena kamida ina sameeyna emergency response gargaarka degdega ina sameeyna markan ama gurmad ina sameeyno waxa dhacday biilaanti kadib waxaan dhahnay biyahan sa dadku gaarsina su'aal aan isweydiinay waxa sidaan ay qarish badan aan ku baxaa ilaa waxa ogeyn hay'adaha caalamiga markay wax sameeynaayaan 80% waa salary waa qofka shaqeynayo wuxuu qabanayo sida la socotaan project waxa la soo qoraa 120,000 ah waxa laga yaabaa waxa la qabtay is less than 20,000 100,000 waxa laga yaabaa inay tahay qarashaad lagu bixiyo 20 qof la hire gareynaya barnaamijkaas aan lagu fulinayaa qofkaas lacag la siinaya marka waxaan dhahnaa dadkaas ee biyo ku gaarsina maxaan qaban karnaa waa waxaan la hadalnay Soomaali magaalada ka jiray dibka laba magaalo ayaan la xiriirnay magaalooyin kale way badnaayeen laakiin waxaa jirtay abni darro dad ayaa haystay dadkaasna ma rabin inaan la sheekeyno anaga meeshii joogan sabab jira awooda because wadankan sharci waa ka jiro dhaqaalaha wadankan aan ka qaadid meesha geynaysid waa in ay ayaga raali ka ahaadaan hadii dad aysan ayaga raali ka ahayn meesha ay maamulayaan wax kama qaban kartid waa in aan u hoggaansanaa sharciga marka sidaa daraadeed ayaan waxaan dhahnay magaalooyinkii waxay noqdeen laba magaalo magaalada Baydhabo iyo Buurhakaba xiriir markaan la sameeyney waxa la biyo la'aan ka jirto markaas aan waxa weydinay biyaha la isticmaalayo san ku gaarsiin karna waxaan la halkii booyad waxa laga daa 150 oo dollar 150 dollar hal booyad okay halkii booyad meega qoys ay biir siin kartaa waxay siin kartaa 360 halkii famil la siin karo hal 20 leh markaan waxaan dhahnay waa raqiis lacagtu waa gaarsiin karna waxaan sameeyney team ka shaqeeyo wadanka gudahiisa oo lacag laan ka shaqeeya anaga amal markaas waxaan dirnay laba booyad oo lacagtiisa $300 $300 markaan geeynay aan u dirnay laba booyad lagu soo gaday biihi
xaradii ayaa la geeyey ama dadkii soo qaxay biyo la'aanta u imaad magaaladii ay joogeen. Markii biyaha loo qeybiyey laba booyad hal magaalo aan ku barawayne IDBs ku jira markaas ku soo qaxay magaalada Baydhabo. Waxaan siinay 120 qoys, 120 qoys one day biyo aan siinay. Waxaan ku siinay $300. Waxaas dhahnay dadka wax loogu qabanayo raqiis waayo, laakiin dadka lacagta aruurinaya ayaa lacagta qalad u isticmaala. $300 haddii 120 qof ama 120 qoys oo lagu sii biyo qoyskii ugu yaraan uu ka kooban yahay average markaan ka soo qaadano 5 qof, waa arrin aad u fiican inay ku noolaadaan. Adna sadaqa ku tahay barnaamijkaas aan sameynay biyo qaybinta dhowr maalin markaa wadnay, like couple days, like 7 bari anagoo wadna barnaamijkii biyo qaybinta everyday lacag aan direyno 300, haddana 300 kale, haddana 3 qof aan u tageyna lacagna sii 100 sii 20 sii dadaa ooman sidii aan dadkii biyaha ku gaarsiinay. Nasiib wanaag roob ay imaaday wiigii maalintii 7-aad, roob markuu imaaday dadkii way qabaweyn, biyo uma baahna. Waxaa soo hartay lacag ilaa gaaraysa $500 oo extra account uu ku soo hartay. Waxaan dhahnay project kale aan ku sameyno. Maxaan qabanaa projectiga ku xiga aan qabanay waxay ahayd waxbarashada iskuul inaan sameyno. Markaan iskuulkii aan u tiragalnay inaan aasaasno, waxaan wax yar iga raaliyaad, waxaan rabaa inaan la sheergareeyo video yar ku saabsan biyo qaybintii aan qaybinay insha Allah. Video waa linkigaas, waxaa laga yaabaa inuu soo daha linki click igu sii inaad aragtaan. Waa 1 minute insha Allah. Anyway, waxaa YouTube-ku ku jira, waa fiirsan kartaan insha Allah. Waa isaga gudbaynaa waqti ma rabno inaan qasaarino, waqti ay igu socdo anigana wax badan inaan idin sheega rabaa insha Allah. Adii iska minimize gareykaas. Biyo qaybintii markaan sameynay dadkii maasha Allah, waxaan dhahnay maxaan sameyn karnaa waxbarashada ubadka. Waxbarashada aad bay u fiican tahay in ubadka wax la baro si nolosha bini'aadanka wax loogu bedelo. Qofka hadduu aqoon uu leeyahay, waxaa waa noloshiisa asiga kaafinayo, dadka kalena wuxuu u taraa. Markaan sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan iskuul sameyno. Iskuulkii wuxuu aan ka aasaasnay iskuul magaalada Dafet, magaca loo bixiyay hadda ay kulli waalidiin sheegay, Arlaadi 8 Primary School, magaalada Dafet, xaafadda Canoole. Markaan ardayda dhigtaan iskuulkaas waxaa waaye 415 arday oo 80% agoon ah. Bil kastana waxaa ku baxda lacag $700 ah ayaa ku baxda. $700 hadday 415 arday agoona derbiyada jiifeen, haddii wax lagu baray lacagtaas ma qasaartay? Ma qasaarin. Adna lacagta ka baxday laba jeer waxay ku naqanaysaa sadaqo. Marka labaadna waxay ku naqanaysaa in oo ubad Soomaaliyeed lagu badbaadiyo wax lagu baro. Ubadkaas waxaa laga yaabaa 450-kaas waxaa laga yaabaa madaxweynihii bari inuu ku dhex jiraa laga yaabaa, wadanka wasiir inuu ku dhex jiraa laga yaabaa, qof dadka wax u qabta inuu ku dhex jiraa laga yaabaa. You never know qofka wax la baray. Markaan insha Allah ardaydaas jaaniskaan siinay, alxamdulillah, the last 8 months iskuul ay aadaan, suuxi way soo kacaan, iskuulkooda aadaan. Inkastoo iska dhibaateysan yihiin, aysan uniform haysanin, aysan haysanin maxaa lahay tasiilaad kala zaa'id ah oo ku saabsan waxbarashada, laakiin insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno waxbarasho guud oo aan ku kobcinayno ubadkeena inaan abuurno insha Allah iskuulkan iyo kuwo kale ka badan magaalooyinkan. Anaga insha Allah waxay ku xiran tahay inaan la xiriirno oo wada shaqeyn fiican naga dhexeyso dadka markaas maamulka jooga. Wixii markaas xiriira insha Allah waxaan ka qabanaynaa. Soomaalina Soomaali bay noo tahay, muhiimadeena waxaa waaye ummaddaas inaan badbaadino, aan horumarsino insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku xiga barnaamij aad u muhiim ah, barnaamijkaas oo qalabkii aan geynay aan u dirnay wadanka Soomaaliya, qalabkaas oo ka kooban qalab caafimaad ayagoo la raraya. Waxay baxeen taariikh 23 bishan ay Mareykanka ka baxeen Florida.
markaan waxay tagayaan waxay ala qalabkaas waxa ay tagaan Soomaali bisha labaad kooxdooda ilaa shanteeda ama bisha January dabayaaqadeeda markaan sida daraadeeda qalabkaas waxa kamida ultrasound qalabka Mareykanka laga isticmaalo hadda qiimihiisana waxa waaye ee $200,000 ilaa $250,000 waaye qalabka aan dirnay qalabkaasna wax kale uma dirin waxaan u dirnay inaan ku badbaadino hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhibaateysan waddankii waddanka dhib kasta uu ka dhaco dhibaatada waxay ku habsataa dadka u nugul dadka vulnerable-ka sida hooyooyinka caruurta iyo dadka da'da waddankan saddexda waa la daryeelaa hooyooyinka waa la daryeelaa dadka da'daan waa la daryeelaa caruurtana waa la daryeelaa waxa loo daryeelaa waxa waaye waddanka jiritaankiisa waaye dadka da'da ah dadkii taariikhda waddanka u soo maray waaye u soo dhibaatooday soo badbaadiyay waaye dadkaas waxay u baahan yihiin in la daryeelo soo waddanka arkaan ayagana in la daryeeli doono markaan waddankooda way u shaqeynayaan cunug yarna markii la daryeelo waxa waaye mustaqbalkii berri dadkii waddanka wax ka qaban lahaa wax ka bedeli lahaa markaan waxay u baahan yihiin waxyaabo waxaa jirto ah la ilaaliyo dadku waxay dhahaan hibel hanti ma leeyahay hanti ma guurto ma leeyahay markaan hantida ma guurtada dadka waxaa waaye dadka da'da yar caruurta soo kabcaysa la korinayo markaan caruurtaas insha allah saan u badbaadin laheen hadday kaysis waxaa laga dhawaajiyey ah in oo gabar iyo cunug isku dhintaan ayadoo la badbaadin karo horta qof kasta waqtigiisa waqti looguma dara laakiin waxaa la rabaa in qofka at least aabaha hadduu xanuunsan yah waxaa laga yaabaa inaad soo wadid Mareykan markaad joogtid diyaarad tikida u soo goystid India keentid aad daaweysid aabihii ku dhalay markaan maxaa u daaweynaysaa tikidkaas qarashkaas aad u bixinaysaa waxaa waaye caafimaada u raadinaysaa caafimaadka horta Ilaah haya laakiin waa in la dadaalaa marka annagana dadaalkii ayaan ku jirnaa insha allah in ummadaas aan badbaadino waxaan rabaa video yar uma baahna internet click si korkiis no kor u bax mouse gaydan oo arkaysaa e play gray video one waxaa waaye qalabkii oo la raraayo cad ayaa ku jiro gabar oo waddankan ku dhalatay oo Mareykan ah African American ah oo hay-adda annaga qalabka aan ka qaadan qalabkii oo containerka la saarayo la raraayo oo Soomaali u socda waaye markaan qalabkan wuxuu ku soo gaaray maanta in la diro waddada uu ku jiro badda ku dhex jiraa markaan waxaa idin ka codsanayaa inaa Ilaah u barisaan qalabkaas oo waddankiisa masama ku geeyo biyo uusan ku qalabin haddana waxaa waaye dhibaato in masiibo kale waaye inay iska marka buu saarayaa insha allah ha loo duceeyo inuu nabad uu ku gaaro qalabkaas midda kale qalabka waddanka markii la geeyo waddankii waa iska dhibaato badan yahay waa waxaa arkaysaa nin waddankiisa wax loo qabanayo dhahaya lacag ha la siiyo mise waxaan ma la sameynayo waxaa laga yaabaa inuu guddoomiyaha degmada yahay uu ku dhaha waxaan ma la sameynayo markaan insha allah ilaahay quluubta dadka ha wanaajiyo ha ka dhiga qof dadka naxay insha allah markaan waxaan rabaa inaan sii gudagalo qorshooyinkeena mustaqbalka saddexdaas projecta waxaa waaye waxaan soo qabanay qorshooyinkan ugu weyn waxaa waaye rabna inaan ka shaqeyno waxaa waaye biyo nadiif joogta ah inaan helno biyaha nadiifka joogtada maxay faa'iido leeyihiin waxay faa'iido leeyihiin number one waa caafimaad ilaa biyo nadiif ah cabna annaga hadda dadaa waxay dhahaan biyaha tubada ma cabi karno hadda Mareykanka aan joogno biyahan gasaca ku jira ay ka jecelyihiin markaan biyo nadiif ah waxaa jira dad annaga nala mida biyo wasaq cabaya waxaa laga yaabaa inuu ehelkaagi yahay abtiga uu dhalay adeerka uu dhalay aadan ka warqabin laakiin maanta noloshu uu ku nool yahay waddanka markaa ka soo tagtid waddankaana ay imaadid fursada heshay aniga waxaan soo maray qaxootiga Mareyka inta imaan ka hor qaxooti aan soo maray waxaa laga yaabaa inaan dhibaato badan aan la soo kulmay kulligeen inaan la soo kulanay laakiin waxaan jecelnahay inaan ka sheekeyno baraarihiina ninkastu wuxuu leeyahay dhibaato jirto
maahan qofka Soomaali taajir ma aheen dad faqri ah jiray 100% dad Soomaali soo badnaa faqri ah ayaan markaan biyaha nadiifka qorshahaysa Ibraahin aan oo sheekeyay treasurer waxaan u qorsheynay inaan iibino Rigas waxaan rabnaa inaan naga qayb qaadataan Rigas insha Allah san ummadaas u samata bixino waxa ku darsataan sadaq uu idin yahay insha Allah hadda Ilaahay idmo mid kale waxa jirta idin ka codsanaya aad oo muhiim u ah lacagtan oo bil kasta la bixinayo sadaqada ama ibaadada waxa fiican tan la joogteeyo markasta joogtada sida salaada markasta waa tukana salaasu waxaan tukanaa bari salaasu waxaan tukanaa baalintu ku salaasu waxaan tukanaa markaan sadaqada insha Allah waxa fiican mid la joogtay ayan aad ay muhiim u tahay lacagtu isku badanina dadaa jira wax badan balan qaadaya hadhowdan ma awoodaan markaan sheeydaankan uu iska jiraa insha Allah qof kasto wuxuu awoodo bil kasto maanta laga insha Allah village kaas la qaybinayo qaybta oo hoos inaan noo saxiixdaan magaciina informationkeena siisaan mid kale waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah website-ka oo online-ka laga bixinayo website-ka actually anaa dhisay waxaan u dhisay waxa ahayd inaa ilaaliyo dadka dhibaateysan kala kulmin number 1 website-kaas amnigiisa aad u fiican yahay qof kale looma raadinayo anaa ilaalinayo number 2 qaybta aan ka qaadanayna maxaa lahay oo lacagta waxaa mas'uul ka ah Wells Fargo information keen anaga ma arkaynaba third party way ayaga mas'uul ka wax walba ayaga ilaalinaya marka insha Allah ayaa laga walwalin kaararka qaasatan Soomaalida markay wadanku cusub yihiin iyo markay cabaar joogan koow markay wadanku cusub yihiin waxay ma guuraan hadda waxay dhaan green card keyga mar ma isoo bixin wali ma guuraay green card-ka waxaan u maleynayaa inay weynayaan moqta wixii waa kugu cusub yiin waa jacaysha markii cabaar la joogana bangiga la furtaa kaarkii waxaa lagu sheegaa kaarkan accountigis information gis ina ilaalisid waa muhiim waxaa jiro dad ku taqasusay sida wax loo xado dadna waxay ku taqasusay dadku wax xadi lahaa si uu ilaalin lahayn kulli lacag ay qaataan kan wax xadaayo iyo kan oo wax laga ilaalinayo maxaa boolis loo sameeyay booliska wuxuu ilaaliyaa shacabka amnigooda waxa loo tababaray maxaa waa inuu ilaaliyo dadkaas dadku wax xadaa inay wax ka ilaaliyaan markaan as well as dhinaca technology-ga sidoo kale waa waxaa jira dad wax xado iyo dad wax xada dadka ka ilaaliya markaan waa la kala weyn yahay waa la kala awood badan yahay markaa ka walwalina insha Allah barnaamijkeen waa idin ilaalinaynaa information-keen waa idin ilaalinaa hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan u gudagalo haddana barnaamijka kala oo ku saabsaabta sida loo qoro laakiin kor ay ka garanayaan nolosha bartay waqtiga bartay qofka inuu shaqeysto asoon cilmi lahayn inuu ganacsi sameeyo laakiin wuxuu 90% ugu jiraa riski in la dhaco markaan si loo badbaadiyo dadkeena waaweyn in wax loo faa'iideeyo waxbarashada insha Allah hadduu Ilaahay idmo technical schools waxaa jira Soomaaliya 2009 ilaa hadda waxaa jira jiil badan oo waxbarasho aan helin waxbarashadii hoosana soo dhaafay hadda raba nolol inuu sameysto nolosha raba inuu sameysto maxaa waay dhalinyaradaas inay guursadaan inay shaqeeyaan marka maxay ku shaqeynayaan maxay qabanayaan wax ma garanayaan xamaaliye naqanay Soomaan marka inaa u sameeyno technical schools oo lagu baraayo oo sida u shaqeysan lahaayeen hadda wadanka Mareykanka aan joogno waxaa jira technical schools aa jiro oo dadka wax lagu baro oo waxaa lagu leeyahay inaad wax barato maarta ha 4 sano maarta mise 2 sano ama sanad saa shaqo u heshid joogta ah cilmiga qofku waa in laga dhisaa marka technical school kaas insha Allah midda saddexaad inaa sameeyno insha Allah mustaqbalka aan damacsanahay public awareness dadka in la wacyigeliyo Soomaalida ma aaminsan in wax loo sheego la hor istaago hadda Mareykanka joogtaan dadka ardayda waxaa laga yaabaa dad in laga soo kireeyo nin professor ah oo waxaa laga yaabaa dadka badi la keeno oo wacyigelinta sameeyo waxaa waay Africa American waay waxaa laga yaabaa nin taariikh xun soo maray taariikhdiisa bedelay wax soo bartay master soo sameeyay PhD oo speech fiican taariikh leh in ardayda loo keeno iskuulka waxaa la maanta
professor Hibel ayaa jooga wuxuu bixinayaa speech ku saabsan sida naftaada u hormarsin lahayd naftaada nafsadaasa u dhisi lahayd markaan wacyigelintaas aad ay muhiim u tahay inaan sameyno wacyigelin badan ee dadkii aan wax u sheegno dhibaatooyinka iyo wax walba waxaa kaloo jiro inaan sameyno qorshaha afraad ee sustainable health centers ma awoodno isbitaallo waaweyn inaan sameyno laakiin insha allah waa gaari doonaa raxmadi ilaahay lagama quursado markaan insha allah isbitaalladaas waaweyn aan samaynayno waxaa kale noogu muhiimsan inaan sameyno qolal ama yaryar oo qalabka caafimaadka la geynayo insha allah waxaa ka mid ah qolalkaas waxaa lagu qabanaya magaalo kasta ama tuulo kasta in laba qol saddex qol aan ka sameyno aan geyno ultrasound maxaa lahay gynecology tables gynecology beds inaan geyno tuulooyin kasta oo loogu faa'iideynayo hooyooyinka uurka leh lagula soconayo caafimaadkooda hal daktar dhowr naas inaan u sameyno si dadkaas loogu shaqeeyo insha allah sababto faa'iida ay leedahay arintaas waxaa waaye in ummadaas la badbaadiyo jiilkaas yar insha allah mustaqbalkoodana loo dhiso insha allah haduu ilaah idmo barnaamijkaas waa barnaamijkii ugu dambeeyey insha allah waxaa jira kali oo maxaa lahay qalabkaan qaadnay waxaa ku jiray maxaa lahay wheelchairs ayaa ku jiray inaan dadka gaarsiino qalabku waa badan yahay liiska waa idin soo gudbin karaa insha allah qofkii emailkiisa magiciisa noo reebo insha allah wax alla waxa horumar aan sameyno waxaan ku ballannay inaan dadka la sheergarayno sababtoo ah ururada waxaa lagu eedeeyaa in ay xoolaha dadka ku takrifalaan public fundska markaan annaga waxaan rabnaa in aan sameyno wixii hore wax ka duwan sidii hadaayey oo ibraahim qasnajigo uu noola sheergareeyey accountiga intuu ku jirto ise u baxday waxaad dareemi kartaan lacagtaas baxday boqolkiiba boqol lacagtina soo gashay boqolkiiba boqol way baxday that means annaga salary kama qaadan telefoon kama qaadanin tikitkeen hadda aan soo goosanay aan imaanay lacag annagaa jeebkeena ka baxsanay waqtigeena ku darnay waxaan u sameyna waxaa waa haddaan dhahno waddankan wax lagama qaban karo waddankan wuxuu u baahan yahay dad uu istaago siyaasadna faa'iido ma leh mana rabno siyaasad laakiin waxaan wax ku bedeli karnaa dadka in la badbaadiyo wax loo geeyo caafimaadka waxbarashada intaas maxaa lahay barnaamijkaas midda kale waxaan rabaa inaan ku daro arintan oo taariikh yar aan ka sheekeeyo soomaali sidaa ula socotaan sagaashan iyo labadii sagaashan iyo saddexdii dad badan ayaa ku dhammaaday waxay u dhammaadeen baaritaan markaa sameynay markaa baartid waxaa qoran inay u dhammaadeen dadkaas cunti la-aan inay u dhammaadeen nabad la-aan dagaalka sokeeya waddan ka socday inay u dhammaadeen biyo la-aan markaan baarnay cuntadii iyo dagaalkii markaan ka saarnay boqolkiiba toddobaatan waa biyo la-aan waxaan ku caddaynaynaa inay tahay boqolkiiba toddobaatan dagaalada kama dhicin baadiyo markasta la isdagaalo soomaali waxaa la isku dagaalaa magaalo dadka baadiyaha maxaa magaalada keenay ma la isweydiiyey waxaa laga yaabaa inuu badar haysto laakiin magaalo u imaaday ninkan magaalada muxuu u imaaday ninkan maxaa ku qasbay inuu magaalo imaado number one magaalo tuulada uu degnaa oo shan boqol lix boqol qoys meesha fadhiyaan tuulada degan yihiin way soo qaxayaan hadday biyo waayaan biyaha markay waayaan way soo qaxayaan waxay imaanayaan magaalo magaaladaas wax kaga soo horreeya ay og yihiin malaha caruurtooday soo qaadanayaan alaabtooday soo qaadanayaan magaalada imaanayaan magaalada markay imaadaan waxaa jira dad xunxun haddana waxay u nugul yihiin dadkaas in la kufsado gabar yar maamo in la kufsado ayadoo dhibaataysan gaajahayso waxaa laga yaabaa in united nationka yimaadaan
UNHCR ay imaado tendooyin kuleel ay u sameeyso tendooyinkaas galaan tendooyinkaas habeen kasta loogu soo galo maamul lagu kufsado hooyo Soomaaliyeed lagu kufsado musqul looma sameeynaayo banaanka ku saxaroonayaan roob ay imaanayaan roob markuu imaado saxaradii iyo roobkii maxaa ka dhalanaya daacuna ka dhalanaya waxa lagu leeyahay Soomaaliya hadda daraad shuban biyooda socdaan lahay daraad roob ay imaado no dadkii banaanka joogaan roobkii marna dadku u baabiya dhibaato u keena marna waa loo baahan yahay dhibaatada markaan u dhaxeysa maxaa waa dadka inay helaan guri caafimaad biyo nadiif ah waxbarasho afar waayo haddaan dhaha guri aan siinaa dadkii biyo ma haystaan ma noolaan karaan ma noolaan karaan caafimaad aan siinaa guri la'aan biyo la'aan ma noolaan karaan cunto la'aan maya markaan wax sustainable in loo sameeyo qorshaha ugu weyn arlaadi aid loo aasaasay wax joogto ah oo anaga inaan dad lacag u geyno $100 aan u qaybino sawir aan ka soo qaadno alaab aan hardhigno micno badan ma sameynaysa micneheena waxaan ka shaqaynayno wax sustainable la taaban karo dadkan ku noolaanayaan isbitaalka markii loo qalabeeyo waxaa laga yaabaa 20 sano qalabka inay isticmaalaan qaar 100 sano inay isticmaalaan qalabka aan qaadnay hadda isbitaalada waxaa jira waa la baaraa qalabka qaadanaysa goormee lasoo sameeyo isbitaalkee loo soo sameeyey Tampa Florida isbitaal ku yaala aa laga soo qaaday qalabkan isbitaalkaas goorta loo sameeyey meeqasan u haystay meeqaa loogu tiragalay inuu noolaado qalabkan inuu shaqeeyo had telefoonadan annaga kulli waqti aa ku xiran ma la ogo waxaa leeyahay telefoon kugu istaagay maxaa ku dhacay su u yaala waxba kuma dhicin in la bedelo u baahan mid kale cusub la gato waqtigiisa dhamaaday markaan qalabka waxa isku liwaa in la baaraa alaabta aan direyna qashin maahan wax muhiima dadka anfacaya ayaa u direynaya hadduu ilaahay idmo dadka markay soo kaxaan magaalada imaadaan dhacii kufsigii wax walba ay u dheeryihiin hay-adaa imaado hay-ad waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa baaritaan dadkan maxaa ku dhacay qof gaajaysan korkiis baaxay baaritaan ma lagu samayn karaa maya markaan dadkan kulisaa u samata bixinayna walaalayaal Soomaaliyeey inaan nagala qayb qaadataan arlaadi 8 ma ahan ururka ugu horeeyay Soomaaliye leedahay laakiin waa urur ururada kamid ah waxyaabo badan kaga duwan dhinaca maamulka sida loo dhisay waxaan u sameynaa maamulka executive oo shaqada qabta aniga aan kamid ahay hoggaaminaya waxaa jira group la hayo ilaalinta sharciga arlaadi 8 oo ka madax banaan executive-ka waa ku jiraan waa anaga inay ilaalinayaan waxaan qabano waa nagu la xisaabtamaa qaladka maanta gala hadalka caawa inta aan ku hadlaa hadduu qaldan yahay caawa markii meel aan tagay waxa lagu leeyahay qaladkaas aa sameysay waa lagu la xisaabtamaa kow waxaan leenahay group la dhahayo isku xiraayo jaalida iyo maxaa la lahay arlaadi 8 si ay wada shaqeyn lahaayeen waxaan leenahay committee kala dhahay board of trustees ama fundraising committee fundraising committee-gaas ayagana waxay qaabilsan yihiin lacag inay keenaan meel kasta ay ka keenaan tiimka xagga fadhiyo ay fanaanadaha wado maasha allah ilaahay garabkooda ha galo markaan intaas aan ku soo gabagabeynayaa kolley waa iga codsi annagana waxaan ku dadaalaynaa aniga kolley shaqsiyadeeda gudoomiyaha ururka ahay waxaan idin ballan qaadaa ururka intuu shaqeynaa anaga gudoomi aan ka ahay adil iga bedela ma ku jirto intaan gudoomiyo ka ahay inaan salary ka qaadanin ani inaan wax ku daro marka idinkana inaan nagala qayb qaadataan lacagaha monthly-ga iyo lacagaha one time ka projectooyinka lagu sameynayo especially dadka shaqeeya lacagaha celiyo fursad ay idin tahay fursadaas inaad ka faa'iideysataan inaan sameyno dadkana waxa ugu qabana lacagtaana siisaan idinkana aa ku xareysataan kuwa oo hadda caruurta sugaan insha allah caruur khayr qabta ilaah siisa wax xareystaan tagsiritaan marka idin soo laabatan inaad kaga qayb qaadataan arlaadi 8 wax idin soo laabto insha allah waa idin salaamaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh iyo haddana waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysiin Dr. Cali Mucallim Dr. Cali Mucallim wuxuu ka yimid Atlanta, Georgia
waxaa waaye medical doctor at Emory University Hospital. He is associate professor of medicine at the Emory University Hospital. Very far place uu ka imaaday inuu kasoo qayb galo oo caawa nala hadlo. So everybody please if we can welcome Dr. Ali Muhammad. sida la sii sheegay magacaaga Caalim Cali Alle Re Caalim Cali Maxamed Soomaali maror yaa ku tabi dadkii ilaahay naxriisa Maxamed Siyaad Barre jaamacadda Absun Suubi oo jaamacadda Soomaaliya ku bahi oo Faculty of Medicine wadanka siyaasiga siyaadka ku tabi 1998 hadmay degana Atlanta Georgia dad badan oo anaka saaw inta rooga saaxibkay Hussein Haji Maxamed Siidow oo meel fadhiya saaxibkay kala Dr. Shufaa Haji Madad lan daktar ee dhaqaatiirtii Soomaaliya ku horeeytay oo talaani ku qalin jabiyahay Soomaaliya ka shaqeeyay jiray marka hadana inta degay dad badan ma jiraan oo aan idin qorda waaday oo dhamaaj oo mooda sheego karo inta inta roogan qof marte ma dhawaayo kor marka anay martiye laakiin dadka aan kooy eedahay in dhawaayeen eedana ma haysteen dhawaayay markii aan arlaadi 8 aan day arladi ay barre iyo shirsho inta la seeto ah walbadana ma hawadnay sadad ka walan qobada fadhi laakiin wili ma aragna dad dhalinyaro ee oo sida in iska hagaagsan oo fadaayaan inta dadkii walan qobada Soomaaliya guud ahaan wasan taageere wasan kalmaye helio hoba citizen balan qaadan please transparency ka dadaale hadii lacag la sinsiye dadkii lacagta sinsiye in sheega lacagta walaay ka soo bidan organization ka is very important wal intin nidaam la ka dareer ida failing wala noo dhumi oo intin wada sheenina nidaam xumo ah marka nidaamyada ayad halan qalaaliyay lawal bilan ka kala ha xishmeeyay halis dhowray halis salaamay halis jaclaaday oo nareer arlaad hadii unaana dadka inta rooganeen gudiin yar aniga hadda ahadiis badan ka seen marka rasuulka kaleey salaatu wasalaam ay reeyay ala adullakum ala shay idha faaltumuhum tahabbtum ay ka daraan dadanba qaaluu bala tabere ifshu salaama baynakum hadiisan falaasan intii isjeelataan nabadgelyada dalka fasraayeen dadna assalaamu calaykum ka fasraayeen laakiin nabadgelyada dhintiin badiye saasal ku abuur marka isbarasho isjeelaan idan ku bilaaway aabkay aad hob in isjeelayna awlaadishal tabaayan awlaadin baare musig nagadaayan awlaadu iskool ma dhigadaan siin ku tabaayan hoob oo nagaadan jeelayna macallinka iskoolka rooga oo naga jeelada macallinkaasa wal in sheega markasta adina stranger nagadaas marka awlaada la dhawaayay haaska ad qabta hal xishmeeyay abaayo ma baahan tahay la rooy hunguri hal la kariyay weelasha hal la dhaqoy unnag oo maarkino family aid and dhisan may ku dhismay aawki aada intiis jeeladan aaba hooyadina is jecladan waay marka please dadkeen baargaane dad badan oo awlaadii xabsi ka wada jiraan please sabir nisnii xabsada unnag ka jara
aawkii aadama suuku ah owlaada inta la sheeni haddii aad galanta adanka qoban cunuga owlaada dhumaayo dhan owlaada xabsi ka dhammaadayaan haddii unag mar xabsi gala that's the end of his life meelan geliyay kombyuutarka oo la leeyay oo lagaan crime ya gala haddii kore he's a criminal ururkan arladi aid arladi aid meelan aasaasay sunaa tuuna dhan dhiigo hayna andi dadkii soomaaliya deganaay kaalmaan fadiyaan dadkii soomaaliya deganaay dadaan baahiyeen haddii meelo dowlad jaro fadi intan dhibaatee malmara fadi marka haddii sawidiya seeda 1982 riyaada shaqo ku haleen bay garaan aliyul cabda alcabdu soomaal adoon hadal warkal miyidi carab marka diinta maka dhaqamayaan dhaqankii carbeeda ka dhaqamayaan soomaali 1992-gii 1993-gii 1994-gii south somalia dhibaatooyin ku dhiday weli aan maskaxday ku guuxo hayd weli markii aan arag musawiradaas ilantay ha qubdaas may dhammaaday about 500,000 people hal nus milyan oo soomaaliya is not $250,000 person ma every day from afgooye ilaa kismaayo baar dheere every day 120 qof ya dhimada jiraan every day for a time of 4 years ada la xisaabi halkii sana 360 maalmood way 365 mar qaar and ya dhamaado jiraan dadkaas ma in dhamaado jireenaa gaajo biilaan iyo nabadgelyo xumo unus ka sheegni walaas dhibaataas unus sheegni marka arladi aid haddii geekiyo leeyin xagga bulshada ka shaqeeyana ceelo la qodaana iskuulo furaana dadkii walbaraana anama arfadayha sidii unaan kaalmayn korna iska dadaalnay sunaan kaalmayn dadkaas arladi aid hal kaalmayoy beesa hal dhiiboy muxuu ahaa hadda diini ma in sheegayhi masaajidkan oo south melore meel magaca westekiyaala undaraad jimaadi ka tukani meel cidlaha ada jari haddana masaajid weyn oo intaas oo qof oo soomaaliya ka tukdaas waay guryaalka garaaco jireen oo beesa dadku ku aruuriyeen arladi aid columbus dad ka degan haddii isan isticmaalan oo lacag aruurinta iyo bulsho kicinta iyo walaas oo dhan isan ku qayb geliidan I think walbadan yasiin qobsama doona haddii ilaahay raalli ka nagado isan ku qayb qaadadaan contributionka diyaaraqaana intuuna walsiin ku dhiibn dadkii dhibaatada haysata uno dhan unoosa jarna kuwada biinan fartooshalada iyo foolma dhaqaaso la reen marka unu dhan unoo iska duubagna lasa salaamow laska almayaw halas cafiyoy thank you dr ali okay hadda waxaa waqtiga aan u dhammaan waaye laakiin waxaan rabaa inaa uuco dr aadan a few words Dr. Everybody, please welcome Dr. Adan Umar. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay in aan ka dhabeyno wixii ay nooga baahdeen oo hiil iyo hoo ahay ma aragtay wax wanaagii iyo wanaagii ay soo qabteen iyo hadda miday ku fikirayaan in aan gacan ku siino inta kadib naam hay'ad samafal ah ama NGOs Soomaaliya wax badan baa jira
dad badan baa ku hoolan tantii ugu horeysa maaha alxamdulilaahiye sidii dhallinyaradeega horeysa ay sheegtay waxa weeyaan soomaaliya waxay u baahan tahay waxa weeyaan dad caadiliin ah oo ikhlaas wixii ay samaynayaan ilaahay dartiisa u samaynaya qoolka ay ku qooleen ama ay ku hadlayaan iyo ficilkooda inuu iswaafaqo intaasay u baahan yihiin walow soomaaliya guud ahaan aanan tegin aniga hadda soomaaliya waxaan moogahay 8 beri baan u malaynayaa iyo 10 beri ayaan moogahay xamar iyo kismaayo iyo xoogaa meelo kalena waan tegay soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad guntiga u xirta waxa weeyaan dadka maatida hadda lasoo tiriyey hooyooyin leh waayeel leh caruur leh waxa weeyaan sidii loo kaalmayn lahay in gunta dhiisha aan isaga dhigno inaan ficilka aan ka dhabayno yacnii waxa weeyaan wixii aan sheeganayna aan ka dhabayno ilaahay dartiisna aan u samayno waxaan idiin sheegayaa qof walba si fiican ii dhegayso please waxaan idiin sheegayaa dadka ururkan hadda uu ka sheekeynayo oo ma aragtay owlaadda leh oo caruurta leh oo waayeelka leh oo hooyooyinka leh magaalooyin ka mid ah magaalooyinka soomaaliyeed aniga aan soo maray ishayda inaan ku soo arkay hooyo 4 caruura gacanta haysata dimbiishu ay maran tahay meelay ay wax ka keentana ay laadahay marjacna aan lahayn waxa weeye subaxdii inay suuq u soo degto imagine inay hooyadaa tahay imagine inay eedadaa tahay imagine inay xaaskaaga tahay bal ka qiyaas qaado sidee u jeclaan lahayd in wax loo taro sidee u jeclaan lahayd qoftaas dambiisha marana suuqa la maraysa in la kaalmeeyo sideed u jeclaan lahayd inaad adiga relatifkaaga aad tahay war ma jeclaan lahayd yes waa jeclaan lahayd naftayda markaan ka soo qaado waxaan arkay safarkii ugu dambeeyey oo hadda kismaayo aan soo maray gaara dameer oo 3 wiilo caruura walaal ah ay saaran yihiin oo kan ugu weyn 7 jir uu yahay war billaa calayk maskaxdaada ma ku soo dhacaysaa adigii halkan joogay ilaahay opportunity ku siiyey oo caruurtaada iskoolka ay dhiganayaan iskuulkana wax laga siiyey kuwaas waxdii inay u soo kalahaan inay qashan magaalada ka aruuriyaan 7 jir iyo wixii ka yar oo hal gaari ay saaran yihiin wixii ay qaadaan ay gaariga aysan gaarsiin karin ma qiyaasi kartaa waxa weeyaan hooyada miskiinta ah waxa weeyaan oo biyo macaan aan lahayn adiga tubada meesha hadda kugu jirta apartment aad kugu jirta ay macaan yihiin waxa weeyaan biyo dhanaana ay soo qaadanayso dhabarkeeda ay ku soo saarato madax ay ku haysato ma qiyaasi lahayd in qof helba gareeya ama caawina in loo helo waayo dadka qaarkiis iyo siyaasadda ay ku yacni ku howlan yihiin waxa weeyaan ururada samafalka ah kuwa ilaahay garansiiyey in arintaas lagu mashquulo oo dadkaas wax loo qabto ayaan ku boorin lahay sida ururkan waxa weeyaan arlaadi eed iyo wixii la mid ah naam dadka wax bixinayow waxa weeyaan waxaan dhahaynaa war wax badan bay nagu wareeriyeennio waxa weeye wax keen bay ku hayaano waxa weeye meelay geeyaa wax ma hayaan ma garanayne intaas waxbaa la ururinayaa meel la geynayo ma garanayno waxa weeye ha noqon ninka khayrka ka hor imaanaya ha noqon wixii aad bixisanaysana ilaah dartiis uu baxso wixii aad baxsanaysana ilaah dartiis uu baxso oo sadaqatu jaariya ha kuu noqotee ninka aad u dhiibaysana waxaa tidhaahdaa خذ أنت وربك قاد
oo mas-uuliyadda qaad adiga iyo rabbigaaga dheh oo gaarsii waxa weeyaan kan loo dhiibaayo oo hay-adda maartay samafalka waxa weeyaan dad baan wax u qabanay lahow waxaan kaaga digayaa waxa weeyaan wixii adiga maartay ku anta warabbaka lagu yiri sida dadka qaarkeysi waxa weeyaan inaad noqoto waxa weeyaan waxaan goobjoog u ahay inta markab la keenay markabkii dadkii barakacyaasha la keenay magaalada ma rabay inaan sheegee waxa weeye intii la dabamariyey waxa weeye afar qofood intooda hortooda wax loo dhigay baabuurka la qaaday oo waxa weeyaan suuqa la geystay damiir xume laawe ee damiir xume oo ilaahay subxaana wa tacaala berri uusan ka fikirayn war ilaahay dartiisi haddaad wax u qaadaysaan ururkan iyo ururada kale ee soomaaliyeeda waxaan leeyahay waxa weeyaan wixii aad qaadaan ilaahay dartiisi u qaada ee dadka soomaaliyeed cadaalad u sameeya waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed cadaalad u sameeya qabiil waxba ku tari maayo meel ma ku geysanayo waxba meel ma ku geynaayo waxa weeyaan wixii aad ilaahay dartiisi wax u bixisato iyo wax ilaahay dartiisa u sameysaa wax ku helaysaa waxa weeyaan intaas waxa weeyaan ururada samafalka baan u soo jeedinayaa oo maartaan u sheegaya dadka soomaaliyeed iyo gobollada soomaaliyeed waa badan yihiin nin walba qaybta uu kaga aadan yahay oo maartay hadduu maartay ka howlgalo oo sida wanaagsan oo maartay u howlgalo dadka dhibaataysan waxa weeyaan dhibka waa ka bixi lahaayeen oo dadka wax samafalka sameeyey hadday ka run sheegaan waxa weeyaan waa laga bixi lahay siyaasiinta waxa ay sheeganayaan hadday ka run sheegi lahaayeen dhibka soomaalida ay ku jirto waa laga bixi lahay laakiin naftayda iyo naftiinaba waxaan ula dardaarmayaa inaynaan ku halaagsamin waxa weeyaan waxaynaan samaynayn inaan nidhaahno waa samaynaynaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa wixii ayna tuseen oo ma aragtay halkan ay noogu muujiyeen ururkan waxa weeyaan arlaadi eed ay noogu muujiyeen waxa weeyaan wax wanaagsan bay ahayd nimanyow waxaad yeelaysaan yaan looga kala tegin meeshan ninkii isku qoraayow waxa weeye biil joogto ah oo bil walba ah adigoo aan dhahaynin intee la geynayaa yaan loo dhiibayaa adigoo aan dhahaynin waxa weeye ilaahay dartiisa iyo fii sabiilillaahi u baxso haddana waxaan rabaa inaa podiumka ugu yeero sheekh mukhtaar few words noo sheegay rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alladiina yunfiquuna amwaalahum billayli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun dadka bixiya sadaqada habeen iyo maalinna aan ka caajisin mar kastaba waxaa weeyahan bixiya waxay leeyihiin dadka ayaga ah ajir ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay weliba ilaahay waxa uu ballanqaaday maalinka qiyaamaha oo dadku ay aada u murugaysan yihiin inayna murugoonin walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay markii uu ka sheekaynayay sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh waxaa ka mid ah rajul ama ruux rag iyo dumar midkuu doonayba ahaadee sadaqo bixiyey fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiina sadaqadii buu qariyey ilaa aysan ogaanin waxa weeyahan bidixdiisu aysan ogaanin midigtiisu waxay bixisay ilaan sadaqada midigtaa lagu bixiyaa macnaheedu waxa weeyahan waxa wanaagsan markastaba marka aad wax bixinayso inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u bixiso waa qodob muhiim ah oo sadaqadaada waxa weeye ka ciyaarhaya door muhim ah waxaad ogaataan ruuxa waxa weeyahan sadaqada uu bixinayo maalinka qiyaama inay noqonayso harka uu harsan doono sadaqadaad bixiso unbuu noqon doonaa harka aada heli doonto iyo qadarkiisu macnaa haddaad isku yaraysa marka adiga unbay kuu taala adiga kaa go-an tahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah huwa khayran wa acdama ajra wastakfiru llah ina allaha gafuuru raxiim wixii aad la baxdo waa wax adiga ku yaalla nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah caaisho ayaa waxaa uu u keenay neef ari ah xoolo ah markaasaa neefkii markii la qalay nabiga waxaa caadayd wuxuu jeclaa garabka ayuu ka jeclaan jiray xoolaha inuu ka cuno garabkii bay u dhigtay intii kalena sadaqada ayuu bixisay caaisho aad bay u sadaqo badnayd markuu yimid baa waxay ku tiri nabiga ilaahay garabka waxaan kaen waan bixinay ilaahay dartii waan u bixinay wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam
garabka mooyon intii kale way ku taala macnaheedu waxa weey markaad wax bixiso adigunba akoonkaaga ku shubtay inta aad adigu haysato oo la hadho intaas unba waxay tahay waxa akoonki aan kuugu dhicin walidalika waxa la bixinayo walwal yusan haba yaraatay uusan yeelanin waxa kale oo intaas ii dheer in ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay si toos ah qur-aankana uu tilmaamay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh waxaad bixisaan yacni waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala baa bedelkiisa ku siinaya waxaa laga yaabaa inuu ruux isweydiiyo haddee lacagtii waad bixisay mana aadan aragay siday ku dhici kartaa laba arrimood labadaba way dhici karaan waa mid ee markaad wax bixiso in isla markiiba ilaahay iyadoo toos ah inaad ku siiyaba waa dhici kartaa marar badanna way dhacday waxaa kaloo dhici karta intii aad la hadhay inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo waxyaabaha lagu badbaado oo maalinka qiyaama dhibaatooyinku markay aad ku bataan lagu badbaado waxaa ka mid a qur-aankuna si toosa uu sheegay sadaqaadka la bixinayo walidaalika qur-aanku waxa uu sheegay in buuro waaweyn la fuuli doono buurahaasna waxyaabaha looga gudbi karo sadaqada ayaa ka mid ah faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba uma kaana min aladiina aamanuu watawaasow bisabri watawaasow bilmarxama ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka waxa uu ku tilmaamay war buurta waxa weeye maad jeexdaan ood fuushaan buurta waxyaabaha looga gudbo waxaa ka mid a caqabaadkaas waaweyn oo maalinka qiyaamo taagan dadka hortaagan bini aadmiga waxa looga gudbo waxaa ka mid a inaad ruux miskiina waxa weeye aad wax siiso miskiinkaasoo weliba aad u gaajaysan gaajo waxa weeye xilli gaajo oo xun ay waxa weeye ay jirto miskiinka oo weliba waxa weeye qaraabadaada ah mise miskiin kale oo waxa weeyahan caam ah ama ruux yacni waxa weeyahan yatiim ah oo miskiin isaguna ah oo carabkiisu dhulka u yaallo inaad badbaadiso ood ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u badbaadiso ujeeddadaadu ay tahay innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura ilaahay dartii baan u bixinaynaa wax haba yaraatee aan libiya abaal ah oo aan inaga rabnana waxa weeye ma jirto in aad tidhaahdo waa arrinka waxa weeye asaasiga ah sayid axmed oo part of the fundraiser committee ah and wuxuu noo sheegaa pretty much over wrap or everything over the night assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan marka hore waxaan salaamayaa dadka meesha isugu imaaday oo ugu horeeyo dhakhtarkeena cali wadaadada maaragtay hooyooyinka gabdhaha dhallinyarta iyo weliba qof aad iyo aad maaragtay ani agteyda qiimo ku leh faadumo cumar walaasheen from all the way from canada waa arlaada aid waa number one fan waaye maasha allah jasaakallah khayr aad ayaa u mahadsan tahay intaas kabacdi maalinta aaday u dheereed waqtigii uu soo dhammaaday inaan hadal idinku dheeray ma rabo ani magacayga waxaa la yihahdaa sayid axmed waxaan ka tirsanahay arlaada aid gaar ahaan guddiga fundraisingka chairmankeena waa maxamed kulli hadda ima muuqdo chairmankeena maxamed waaye vice chairman waa cabdikariim ibraahim waa xubin uu ka yahay waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay oga xumahay in xubin kulli geeridu waa xaq qof walba meeshan joogana waxa uu dhimanayaa waqtigiisa haday imaado waqtigiisa waxaa waaye walaalkeena sheekh siciid oo ahaa nin aad iyo aad arlaada aid dadaal badan soo geliyey ahaa qaari sheekh takhasuskiisu uu ahaa qur-aanka kariimka ayaa wuxuu naga geeriyooday isbuucii haddaan soo dhaafnay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa qabrigiisa inuu waasac oga dhigo wanaagii badnaa uu soo qabtay arlaad aid annagaa ku xasuusano mina isla deganen ani markaa mina ani aan soo degay isagana aa la soo kaxaystay oo waxaa loo soo kaxaystay inuu masaajid masuuri ku yaallo imaam uu ka noqdo marka qur-aankana kulley rasuulkan siduu noo sheegay waa qof isagoo cadaab loo wado ayuu maaragtay u doodayaa oo maaragtay jannadii uu geenaya marka ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryayaa sadaqadii iyo qur-aankii iyo wixii wanaagii dad ummad usoo qabtay inuu ilaah subxaanahu wa tacaala dembigiisa ugu dhaafo qabrigiisa waasax oga yeelo annagana maaragtay aad iyo aad ayaan u tabi doonaa marka kulli ilaah ha naga jeclaaday insha allah
intaas ka bacdi warkii waa la soo dhameeyey. Marka anigu waxaan dulmaray keliya maadaama qaybtii loo xilsaaray fundraisingka aan xubin ka ahay, kulli hawshan aan wadno Arladi Aid waa urur dhalinyar isbahaysatay, dhalinyarta ka shaqeysa ururka sameeyeyna maxaa waa dad business people ah, qaarkood iyaga shaqeysto, ardaya ku jirto, dad isbitaalo ka shaqeeya ku jiro, macalimiina ku jirto, dad isku filan waay. Marka waxaa la anaga maadaama caloosheena noo buuxo meel seexanaha haysan, awlaadeena ay caafimaad wax walba haystaan, yaa u maqan dadkii masaakiintii aan ka soo tagnay. Marka waxaa la yidhi qofka hadduu calooshiis keli uu ku filnaado, ilaah subxaana wa tacaala sababtii adduunka uu keenay weli muuna garan. Marka maalinkii yowmalqaban waa la isweydiin doonaa. Cadaabka waxa lagu galaa waxaa ka mid ah in qof muslim ah oo gaajaysan inta u orodid mataqaanaa aad dhihi weyday dadka araayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin, dadka masaakiinta ah in loo ordo wax loo doono waa waajib islaamnimaday ka mid tahay. Marka annaga raadiyad waxay ku dhisan tahay transparency, accountability and communication. Wa leadership, the only proven leadership arkaysid maxaa wa if you don't have those three things you're not proven leadership. Sida arkaysan Ibrahim Hadaaye wuxuu dulmaray expense-ki sanadkan wuxuuna soo galay iyo wixii aan ku bixinay. Annaga waa soo drive gareynay Minnesota ka imaanay Bikeri Shah ah Arladi Aid lacagteeda lagama isticmaalin. Labo bilood ka hor waxaa aadnay Portland, Oregon annagoo saddex ah, hotel aan kareysanay, diyaaradan raacnay, tigid aan bixinay, shaqooyinkeena ka tagnay, one penny maka isticmaalay accountiga Arladi Aid. Maxaa waaye idinka intayna meesha joogto kulli waa ognahay Soomaalida NGO marka la dhaho qofka maskaxdiisa waxa kusoo dhacda tuugiina yihiin dadka masaakiinta magacyadooda inay ku qaraabtaan. Laakiin Arladi Aid is unique, is different, this is a new chapter. Marka insha allah maxaa la intiina meesha joogto qof walba isagoo maaragtay uu nuyoonaya sadaqada bixinayo waalidiintiisa uwadkiisana ilaah u badbaadiyo inuu wax baxsado. Waxaa xaqiiqa ah gaaliya muslim atheist qof walba isku raacsan yahay maalin adduunyada inaad ka tegi doonti qabri dhinac lagu dhigi doono, hooyada aynu waxba kuu tarin, aabaha un waxba kuu tarin, xaaskaaga waxba kuu tarin, xoolaha aad tacabaysid kafan laga yaabo maalinkaas xataa akountigaaga lambarkiisa in la waayo in qof uu lacagta jeebkiisu kasoo bixiya dhici doonto. Marka intayna taas la gaarin wixii aan bixin karna aan bixino dadkaas masaakiinta dhibaataysan. Wallaahi markaan lacag bixiyo mis aan meel soo aado and I'm helping people it makes me feel happy, anay farxad igelinaysaa, I feel proud of myself. Marka kulli intiina meesha joogto waxaan maaragtay idinka codsanayaa Arladi Aid maxay leedahay online payment system, qofkii rabo monthly payment uu samayn karaa $10, $20, $30, whatever you can. Qofkii rabo caawo kulli wixii uu ahaa uu isku qori karaa insha allah. Sidii mar hore loo sheegay maxaa waaye Arladi Aid waxay la dagaalamayso ugu horreeya maxaa waaye onkowan dhakhtar dhakhaatiirna way joogaan. Waxaa jira Mareykanka dhakhaatiirta waxay isticmaalaan pyramid, waxaa loo pyramidka waxaa ugu maxaa waaye Maslow hierarchy dhaan qof isagoo gaajaysan shelterna aanu haysanin security waxa uma u tarayso qofka goortu maaragtay uu horumar mise nabadgelyo mise mataqaanaa oo waxqabasho isku filnaansho uu gaari karo maxaa waaye markii uu haysto biyo uu cabo, raashin uu cuno, meel uu seexdo, caafimaad, nabadgeli, markaasuu qofka inuu bulshada kale wax u qabto bilaabaa. Marka meesha hadda hawsha annaga ka bilaabnay waa biyo, biyaha waa the basic necessity of life. 67% of the human body is water. Ilaahana wuxuu nu yiri wajcalnaa min almaai kulli shayin xayna falaa yuuminuun, wax walbo socdo biyaa laga abuuray. Ilaan hadda haddii roob uuna imaanin mise biyo ayna imaanin doog ma soo baxaa, doog haddii maar doog uu soo baxana waxan walbo aad markaas surroundingkaaga everything waxaa laga sameeyey wixii dhulka soo baxay. Marka hadalkii aanu ku dheeraanin insha allah
أرلاديد هلا ساعدو وحن إذن بلنقاس الشيلن والبو أت بحسان وحي أوني ستن إنا أيضا مارت يكون بحصو هذا الكلام تصفصو كوبا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا هو حال ديفا أوردز أو حربا إنا يرو نور إنا أوردز كم هاد تذكر ديفا سيدة عائلة وحافي عن قفك مركو شقفي عن قبطه إن أول مرين لسيه مركان ما شاء الله وحان سودي عرني دور الشهادة عن أسو سميني من برادة أرلادي إيت قار كمدا وحان نغترق الله شهادة إن كان إن شاء الله قفك استو حالقيا سيقوني نوكو في عيني إن شاء الله ما هن من برادة كل إني كوكا لأيك في عينيهن لكن وددال إيديريهن مركان دادكو سكمد معوال وددالا لكن ذلك هذا نوق سيكا لبنية إن شاء الله شهادة وحان ذاتك كورة جندون إن شاء الله دكتور شافعي أدو إله إدمو مركان إن شاء الله قف بقوه الرأي أو عايو إنت أو عن مرعيس وحاواي هرت قف ممبرة مال إنت أرلاد إيد أن سوء أساسنا إلا حد ممبر كاها نلشقينا يي شقفي عنا سوء قبطي مال إنت أنك هذا اللي برنامج كان بيها dibaatada jirtay ayaa waxaan isku keenay in aan lacag aruurino 16 qof ayaa waxay balan qaadeen adi lacag oo 20,000 ku dhaw aan wada joognay markaas lacagta ka soo xarowdan aad u yareed laakiin insha Allah waa fili doona balan qaadyada in la oofiyo markaan shahaadadaas ninkan wuxuu u socday Afrika wuxuu rabay inuu Afrika aado markaas wuxuu dhahay ani arintan hadii ceel lagu qosay dadku wax biyo loo heli karo tikidkayga Afrika ayaa iska cancelaya waxaan ku baxsanaya ceelkaas in dadka loogu qodo markaan waxaan u go'aaminay in aan shahaado sharaf aan gudoonsino maanta xafladan nasiib wanaag uu nala jooga Maxamed Duwo سلام سيور سلام اوكي ثانك يو ان شاء الله كل قفك لواد او نصيبك اي شيء ان ان شهادات ان قدونسنو جروب كانوا اي دبينا ما بدين هل مره ربنا ان انت استاغنو ان شاء الله قفك لواد ان شاء الله ربا ان شهادات قدونسنو قفتان قف دمر واي ممبرد وحي كو جيرتي اساسياش ارلاي 8 قيب كهد وا ممبر غبدان ما حال له هي لعق وحي بلن قاداي بل كشت اني بخيسو وحينا اكونتي كو سو شويساي ايدو ارماريك بيمنت اهن تاريخ 29/30 intu dhaxeyso haday bish 30 tahay waxa laga 30 inay ku soo shubto ama 29 inta aan la gaarin waxay lacagtaas bixineysay lix bilood marka sustainable on time mid kale waxay fikir badan keentay ay ku soo kordhisay Arladi 8 oo in maamulka ay soo wacdo barnaamijshe ay u soo gudbiso markaan ayadan waxay mutaysatay in aan shahaado sharaf siino waa saciido آمين قفك اتليست عدو وحقبت وعين لشيغة ممتان إن شاء الله سعيدو انت حسرو إن شاء الله thank you ila ma sita saayila qofkan ma joogo laakiin qof aad u xasuusna waayo member Arladi 8 kamida wuxuu program manager ka yahay qaybta disability ga wuxuu qabtay barnaamijyo badan ku saabsan wacyigelinta oo dadka disability ga marka ninkaas waxaan ku xasuusna waxa waayo barnaamijki organize oo la soo organize gareeyay xafladdi ka dhacday Portland Oregon asoo wheelchair ku socdo
إنه ضد السك هنا أو إيش قينا إن أمدا وحلاقة بتاعه ويل جامعة دكتوراه لكن نسيب درة نين جناسيو أها مركورة ساوث أفريقيا يوجوغي بزنس وكلها بزنس كاسالو صعدا وعي مركان قف يستاهل كرمان لكن وقف أت قيمة أوله وك كرتيب بدن ضد كل حدا هذا اللي حاد قوى مهم ده معن إن على الحدا اللي حاد قبتيد وحق بنيس أيك مهم سن مركان إن شاء الله عبد المجوجو شهاديدي سحواي عبد محمد إبراهيم عبد إن شاء الله حق بدك قفكو قدام بيو وعجبر عندنا ما شاء الله جبر ده سيدنا السيد أكله وحق كامي ده هذا الأرلادي أيد maalintan bilaawnay ilaa hadda waxay ku jirtaa dadka lacagta joogtada bixinaya waxay kala ka shaqeysaa in dadka ay wacyi geliso ay u sheegto arlaadi ay markasta aga sheekeyso dad badan madaxeedu ku imaada jiro member ka naqday marka shaqada wacan ay qabatay inay iska xil saarto inay u shaqeyso dadkeeda warbixinta ay gaarsiiso gabadhaas waa Lul Mursal from Ohio ayadana ma sha Allah Lulay kan waxaan naga raalaanay shan ku kala next year ay gaarayna insha Allah insha Allah loo salaam salaam ay hado ila ma tidloola dadku ugu dambeeyo ma sha Allah tan waa group waxaan jeclaan lahaa inay wada imaadaan dadkaas way is garanayaan insha Allah mahadaan waxa iska leh ila ka soko dadkii xafladan maanta hirgeliyay inay la soo yimaado committee reer Ohio as well as all the Ohio people oo magaaladan joogan kulli ayaa iska leh insha Allah waxa way dadka soo qaban qaabey xafladan say u dhan yihiin marka waxaan ka codsanaynaa inay hal mar noo imaadaan maamul ruqiyo maxal laha ay Fallis Zahro Abd Noor محلها عبد الرشيد تيم ككلها إمادن إن شاء الله قوقع لول مرسل إن شاء الله حاج علي محلها دكتور ملا راي علي عليو كل كوي Let me take you.